السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سو دوغادا barakaatu gabi ahaantiin ba soo dhowaada soomaaliya waa idin salaam meelba aad joogtiin waa walaashiin milyuun oo aada uga barateen qodobo kala duwan warbixin kala duwan iyo waxyaabo badan oo faa'iido leh waa sida aad iga barateen caadeyda aheeday heesta maandeeq aniga io maandeeq kalama harna mataan aanahay marka waa ina xoogaa ila dhegaysatiin intaana barnaamijkayga xasaasiga gudagelin farxada adii wadaa caawa farxad maasha allah adduunka marba si weeyaan caawa war farxad la adii haaya kulligiin ba kal ilaaba idin salaamay waxaa idin leeyahay qalbi fiican maad ku salaamay soo dhowaada barnaamijka sheergareya intaa heesta ku sii raaxaysanayna wadaniga ee barnaamijka sheergareya waxaa idiin daaraba maandeeq maantay curatay aan maalno waa serious bay curatay hadda anaa sheeko fiican idiin haaya barnaamijka sheergareya isgaarsiiya asxaabtii ehelkiiyo intaa taqaaniin oo dhan ba gaarsiiya gebi ahaanba Oh, no.
السلام عليكم وامر لبعض مليون هست مندق هذا ما تي ما شاء الله ما شاء الله هست لما ده كرو وحويان وح بسم الله الرحمن الرحيم كمان هستنا وما قلنته ووح آد يا آد هست محلي رهذا قمواد والبصو ماليات بو ديج سكينس هو برم برد حتى هو ديج عن لهن وضقمة حتى ويكينسا نقفل البصمة لما كنت حتى هادك أنا فاهمة إن هستان أو لكن بين هذين ما كنت ودريمة يعني حالة معناها أو سيريس إن هستان تهاي قفل بو حدريمة عدل إن قاب كذا مركز ذا إيجا برتين مليون عاوي حذين هسا خضبة بدن ومهمة لكن برنامج وأنا شير جرسين وأنا صاحبتي نجارسيسين وأنا درسكي نجارسيسين عدان إيه مذوب جارسي عدول بعض حريف للذين أما أتين محالي رهذا يوم قد سكفي عنتين مركو حاد الله هوشي نوضا أو هوشي نقبصدا ما شاء الله وحاد الله صور وادا ومليون محالة ده هاي مليون اسكو كلسون مليون ودري مليون عدالة مفهنتين انت اسمك عبا انا اسكال كارتين ايو عكرتين كو او دادك اجعلا ايو عكرو لكن دادك حوغا يرا او اكل دونه مليون اسكي دي كرتين وصابتو مليون مقعي قواية لكن دك حق والله أنك هاي قف ونكسن أما قف ضاعة أما قف غالية أنت با كير ما نقول إكران برنامج كشرق راي أو دقيقتكو جرسية أهلك يا أصحابته هاس معانا وحنوصي طور ما حد إيه صومالي كفتة كعبة كي كسار لها ناس وصعدوا كو إله نقدر نقول إله بقى أقمتكو نور نقدر دهنا عاو حديها ورفر حدلة ورفر حدلة أو ونكسن أو حنكون هايو إله سبحانه وتعالى هنقدر نبيع دل كينا او حالات سياسة ذات او حاسلوني ان شاء الله تعالى ان كرجيني بإذن الله كريم سيداس درادة ذو حاد الله هاي لو ذاقة صحابتينا مضحظة صومالية حل ديبانا دينا بارلبان كينا محالي راه ذايو كان اوغو سرائي كان اوغو هوسيو هي اذها امنيقة ميل والبو كو عدالة دا محكمة ذا عدالة دا ميل والبو اي كجرت حقوق الانسان جارسية waxaan kala idin hayaa taleefanka iga soo wiciisiin Soomaaliya waxa waa raayigina la idin ka dhageysanay farxadana ila qaybsanaysiin bi idnillaahi kariim waxay noqonaysaa wax qeyr qaba allah nooga dhigo ilaahi subhanahu wa ta'ala wanaag hanu waafajiyo qofki soo wacaayo waxir dib noogu dhig barnaamijka ilaa uu ka dheeraado oo uu gaaro dadka marba inaan qadka idin furo sababta qadka waxaan rabaa marka idin furaayo ayadoo la idin wada dhageysanayo Soomaaliyo dhanne maxaa la yiraahdaa idin maqleyso een oo qof walba Soomaali u san dhaafeynin soo een maxaa la yiraahdaayo isgaarsiya asxaabta sharafta la gaarsiya meel walba gaarsiya qolalka gaarsiya qayb walba dhac kaga siiya ma fahanteen waxa weeyaan een shaqadina qabsada dadka aniga qasatan taageero dadka asxaabta ilaa oo ii dhawaa taageero iyo qaraabaday kulli waxaan leeyahay bahalka si gudbiya maxaa la yiraahdaayo si wada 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 hoosha qof kan telefoonka inaan dhimiyo ayaa sababto ay hadda wuxuu diyaar mu yihi marka diyaar u noqdo aad soo qabana maxaa la dhahayo marka san ka faa'iideysan doontiin wax walba oo aan ugu tala galay programka jaaniskan waa idin sii doonaa caawa raas caser ilaa raas kambori dadka joogo dhan waxaan ku dhahay xaq ay u leeyihiin inay qof walba raayigiisa uu ka hadlo inuu qof muwaadinka Soomaaliyeed waa ii muhiim aniga muwaadin walba oo Soomaaliyeed waa ii muhiim marka waxaan leeyahay gudbiya Allah ya qalik gudbiya nacala sheedan ku taale bahalka isdhaafiya bahalka ya isdhaafiya ya
إسرافية إسرافية بحلك جود بيا جود إيه الناس سوات هنا جود بيا بحلك جود بيا جود بيا جود بيا جود بيا جود بيا أذوقين الله شنيه جود بيا خير الله يسيا بحالك قد بيا كون هلا قرسيو كرات هلا بوحيو هلا بوحيو هلا بوحيو هلا بوحيو بوحيها بحالك هلا يدن كيابو هلا يدن كيابو هلا يدن كيابو ها قد بيا اللهم نجينا وضع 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 يا ها شو هذا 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 أبسط على مدرسين بابو ديك تودسي إنكلت بالرسمت فرحت إذا الله نقنا إذا المشي جاي هدا قرسي ويسين كرانك أنت لو بعناي هدا شير غري ويسين وح إذا لو ذا جاي ملا هن هسه أنا إذا دمينك بعدين الدبنا الله تديك جلنا هديك البرنامج كهل فوقيو هل فوقي برنامج ك وذا وذا تلفن ميدك قبناي تسيب كاركان دمنا هديك الجوجي سابط أقعد بضعك هاد لعبة ميدي شاكن ملا سعتين سائي وصو هدا إيسو هذا شين ما حق إيش شاكن سين لعل خيارة أدين فائدهيو أدين شاكن تلفن ما عندنا وزوح وزين جوجي سببت متقنين إن برنامج قبل ما سعتين مركب مهم إذا تا أنا أقعد بضع إذا دول مرة عشر جرسين بهالكنا ماشي اللي ربع جرسين وح مهمة حتى هدا إيسو عدينا إذا كخبتوا وح إيش شاكن ما هي سين أنا جنو حقبة هنا عدد مسكح الله أو كفى إذا مسكح هذا إيو ودني مضى هذا إيو ضدني مضى هذا كفى إذا أربعة سنالا سنالا هاي سوي عنا بليز لكن بحالك قد بيا دقصة قد بيا سوي عيس المرضى ولا هي وحان كنا هاي سيدا هبين كي كبي حاجة لا نخون إنسان هذا كو أو إيه بحنا مليون إيه نو وده هي سينا كبي هي سين ماشى سببته أنا جم حاوى وح مهم هذه كلها لا يا مسكح إذا أذن كنا وكفى إذا سن أنا جم وكفى إذا أنا وح كلا فائدنا بحالك وذا كوابا بحالك هوشي نو وذا جاي بحالك ماشي لو قلت لك انا قلت نو لا بقول الا ما هاد لا والله هي هاست لا اذن دارك راه معانا لا بقول هذا الكي يكون مفري هدا عدد نسبت هنا ودني هو الصومالي ايه وانا قلت تاجر اذن كلها يا هاي وذا هوش كرانا بوحي كرانكا كرانا فارس لا يقرا هي هلا وذا هوش هلا وذا هلا وذا هلا وذا وحي توسى وحي توسى وحي توسى ابكين مغني وحاسمين سوى قلت صومالي انكل حشانو أنك لحشانة وقبرتيني سوا عندك فيلم كينا محاوة ما بلو بجيني ما بلو بجيني محاوة فيلم كينا وهذا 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 هاش فيلم جاي جاي ماشي لابا هناي ماشي لابا هناي جاي جاي ما فهمتين بحالك حالا جو كل فائدة محالي راه دايو ما هن إنا كل جنس كداوتين ما هن إنا كل جنس كداوتين ما فهمينه وهذا وهذا سويه وبحالك بوحي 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 انا مره بريت قفصه مالها انه يدها مليون اي برنامج كاي وحاسمه سي
وانا دافسيسي محل يراهدايو ان منوسو من منسو غارين ممر دم بعدو داشي ددكنا والله انتي سو عندها مليوني اسو سو داليان هل فيديو غاغي منسو غارين دقسي اباي معاني ما فهمت مركسو انا غارسيسي وايه ددك سوماليات ميل بي جوغان غبي اهم غارسيا محل دهايو ان كليجين فايديننا قبلها ولا شيء نه أو إذن الجعلاتي إنه وقت جا دنا على كسيسه أو ما لحق أو سهرنتين أو صار ما لما إذن شعل إلى درت إذن شعل أهل نما إذن شعل قرابة نما إذن شعل وأنا أوقف إذا سين ضدك محل إذا هذا قفل بنا وحواي واجب سهر واجب كسهر أم بقى وأنا قلت قفل بنا that's it ما شرط واحد كسته يا مركب وانا يا بحرك جاية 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 ديك على وعلاق بحا الله مستعان قد بدع ذيك قبل لعب الدور وحاكم من هذا الكاء ما شاء الله مهمة دي سوحي تهي ماشو عاو أصعظو قبي أهم بهر دعيسا لذين شاقة هر دعيسا مركي لذين شاقة برنامج كو حامل أنا قفكو تابان عايبو دع حرك سيري سي حال تاقن تين هاد هر دعان ولا سو قد بي الله صمالي يا ورجعلا حوغا نوصو هر دعق الله يسو قروا الهي إذن بركي فعين أسر رأي صمالي وارك أعاودين هايو وحا أقوم يمسن أقو الدور دير وهرت هذا الفرحاد له وار فرحاد له ويان ما شاء الله فرحاد هدام قشين فرحاد ولي هاي وناك هدام قشين وناك ولي هاي رجا هدام قشين رجو لي ما فهمتين مرك ما شاء الله وحاوايا إنان كفا إنو وحينا فرحاد قلين هاي دل كينا أنا مهيمة دي إنو وحيتها دان تقود دان تقود دل كأن كم بدي سنان السياسة إيوحو البواكو كالدونان كرنا معارض محافظ نوان كلا نوان كرنا لكن دانت قود وامد نقدر حيسو عيد قوني اتهنا ملاهم قف والبوص ومالي انا واجبا كسارا كان اوغين ايكي اوغايو انت اوغ خير الله هذي سي اجري حسنا بضن الله هذي كسيو انتان اوغين دي الله كو اوغين سيو اما هاد اوغو ما فانتين وحادي ها بشارة بشارة بالغير دها بالغير ساقر كلقين بشارة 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 بالخير صغرة بالخير صغرة بالخير صغرة بشارة إذين وضع صومالية بال والبابا بشارة إذين وضع باريال يو بلشادة صومالية هدبان وباقيا بلشادة صومالية هدبان وباقيا بشاراني ذي وذا باريها لو بشاراني ذي وذا بحد وين لا برشاد صوم هالي هذي بد بهذا شوك بغر ذي لهي قبه ري بد بهذا شوك بليع ودن كهيجي هي بد بهذا شوك بليع ودن كهيجي هي بد بهذا شوك بهو انت مغدشو ودما هاني بد بهذا شوك برشاد الرير بدلان الله وباغي بهدي جهل مذوق الله وبالها هيجتوس إلا يا هيرشا بهلا لو باسكي غدور بلشاد رير كسما يا ربي يو بد بهذا بليغا تشيك تشيكو هدنا لو بهدو هدبا بقرة دي هانش على هاي بانكو بهيجيا وربلشاد صوم هالي لا هانيكو بهيجنتا هاي بهدي رير هرقه سرابيه يوبد بهذا يير وربور عني منكيه لها هايبان وباها خيا وربور عني منكيه لها هايبان وباها خيا بليغ بيدا بايا هنبا قديرا هيا بلشد صوم هاليه هدبان وباها خيا بهدي ليغا بهريبا هنبا قديرا هيا بيري ماما جهي ديبا هنبا قديرا هيا بد بادا اللوهو كيه الباقي جيه بلشان سامالي
caawa hal baraanbura dhaac liidin kugu tuurayo dheeraan ku dhaha maasha allah soomaali raas caseer iyo raas kamboni insha allahu tacaala waxaa idiin rajaynaa khayr iyo nabad iyo bashbash iyo barwaaqo maanta soomaaliya horta inta badan goboladii waxay waa iska okay dadka meesha ugu dhiban waxoogaa culayska u saaran yahay waa aniga meesha aan ka soo jeednay iyo gabi ahaantiinba meelaha igala soo jeediin muqdisho culayska ugu badan muqdisho u saaran yahay iyo eeriyadeeda iyo maamulka u dhow maxaa dhahaayo til example hirshabeelle iyo kale waxaan u rajaynaa walaalahay soomaaliyeed inta wanaagga haysata iyo xasiloonnida iyo nabadda inuu ilaahay u siyaadiyo inta aan haysanon anagu kow kanah ree muqdisho iyo ree hirshabeelle iyo meelaha lamidkaayo dhan waxaan leeyahay ilaahay ha usoo dedejiyo oo ilaahay ha u keeno wax khayr qabo oo cadaaladna allaha u keeno soomaaliya meeshay ka qurunsan tahay gebi ahaanba waa cadaalada cadaalad darrana waa arkaysiin adduunka waddan dhan baa u burburi karo adduunka wax walba a cadaalad darra ka dhici karo marka waxaa idin leeyahay qodobada warka qofkan inaan ka qabto isagoo ku jiro assalaamu calaykum assalaamu calaykum asalaamu calaykum maqal ma jiro marka waxaa idin leeyahay intaa cadaalad haysan ilaahay cadaalad ha siiyo inta haysatana allaha u siyaadiyo waxaan kaloon idiin sheegayaa hadalka idiin dul maraayaa inta qofkan xataa hadduu isagoo ku jiro halo mii maqashaa waxyar qadka ku jiro qodobada idiin dul maraaya dhegayso caawo barwaaqaan idiin wadaa soomaali baal walbaba maasha allah bishaaran idiin sidaa baaxad weynna leh ma fahante marka waxaa weeyaan horta bishaarada adiin wada waxay tahay ra-iisul wasaaraha dalka soomaaliya mudan xasan cali kheyre oo war kheyr leh maanta soo sheegay oo waxaan ku dhahaayo bishaaro laga filanayo soo sheegay oo waxaan ku dhahaayo shir degdeg ah iskugu yeeray golihiisa wasiirada barta internetka ayuu iskaga yeeray weliba kamero macnaha maqal iyo taleefon ma ahan adduunka maanta inaa xoogaa iska shidanah maanta waaba ogaadaba qolo inta galayaan ku dhaha u diyaarsanaa saana loo wareegsanaya kamera dharac wasiiradiisiyo dhan hal mar intaana ku dhegaysan qodobadaan rabaa inaan dhameeyo marka maanta waxaa dhacay shirkaas isagoo iskugu wacay golihiisa wasiirada kamerada dhanka internetka oo iskaga yeeray isagoo ku dhawaaqay xasilooni siyaasadeed baaqna u diray xisbiyada siyaasadeed ee kala duwan ee dalkeena ka jiro mucaarad iyo muxaafad leh isagoo sheegay inay doorasho ka dhacayso dalka sida loogaga bartay markiisi hore ee caadada noo aheeda 4 sano kadibba ay ka dhici jirtay doorasho wuxuu kaloo carabka ku dhuftay insha allahu tacaala inay wax walba siday u dhici jireen u dhacayaan dalkana la gelin doono xasilooni siyaasadeed dib u dhacana insha allahu tacaala inaan loo noqo doonin horey in loo sii socod doono waxyaabo badanna inuu xalli doono caawa khayr baa ka soo yeeray marka ra-iisul wasaarahayni waa ku dhegaysanaa maahana soomaaliya dhan baa ku dhegaysanayso dhagahaagana u furan ma fahanta waxa aad sheegaysid waxaa la rabaa maasha allah soomaaliya dhanaa ku maqlayso aadaa u mahadsan tahay waana kusoo dhaweynayaa madaxa ii saaranta qof walboo soomaaliyeed muwaadine ah oo bejkayga ku xiran madaxu ii saaran yahay waana idin ciseynaa waana idin sharfayaa marka ku soco waxa caawa farxadda nala qaybso waa garta maasha allah waa garta maasha allah nin mareexana hadle caawa farmaajo inaad erkiisa hadlooyo dhegaysta haye adoo mareexane si fiican u dhegaysta ninkaas ya ninkaas waa nin mareexaan eh muqdisho wuxuu ilee lugahaga masoo dhigi kartaa feeri wariyaa mareexaan waa kan uu farmaajo gumaysanayo meelaha ka oo oynaayo diyaaradaha ka reebanaya side aniga tan kale riyaa ku jirta ayo muqdisho ma kasoo degi kartaa aniga inaa idhaahdid maba ahay caawa farxaddan ma kala qayb qaadanee soomaalida mase meesha waa ka carareeho caradii lagaa keena iyo qoryaha a ka imaaday cagihi jeexjeexnaa ku noqonaysa maxaa ku geeyay magaalada muqdisho maba lihida xaa ku geeyay gaajadaada xaa isiga noolaan weysay iyo meeshaa kasoo jeeda walaalo macaro mase mareexanka meesha kuwa looga yaraata kuwa gaajaysan ma tiid diinta nebi maxamed allah iga
saaran ku diinta nabi maxamed oo wallahi iyo billahi tala sidee daawada ba in la dilwa daawada ma garad ha adiga ma adishaabo adiga ma ugu lug lehaday waa soomaalida ku maqlaan caawa si fiican u nafis wallahi iyo billahi oo tallaahi ilaahi maxamed siya ku qarnay dadka ka dambeeyay iyo falka soo gushanay waa ma garad arka lambar hawad ho lambar dad badan ba ii ba xamar nin dara libaax hollaan dheeraaba tahay sideedan nimood oo la dilay abgaal haddaa ka dambaysid walaalo deexanayo ay soomaalida lahayn baaba leedahay magacaaga car ma sheegi kartaa bes fiirfiir nacnac ma loo baahne magacaaga car sheegni rag adaa tahay bal caawo inaad noolaatid in kala ogaanaysaa magacaaga magacaagoo saddex soo qor waa maqloosi soomaaliya ninkaas magacaagoo saddex soo qor fiirfiir wariyaa bootlanba magacaagoo saddexan dhammaystira cabsanin nin libaaxa iska dhig nin libaaxa iska dhig magacaagoo saddexan soo qor xaafadda aad joogtidna carabka ku dhufo carri rag haddaad tahay wir waa ku maqlaa sideedda nina aad dishay sideedda nina aad dishay aad sheegaysa dadkooda intay ku jiraan waa ku maqlooyaan ee magacaaga sheeg bes nin rag haddaad tahay intaas guuleed maxaa lagugu daraa guuleed kun guuleedaa jirta soomaaliya kun guuleed maxaa ladhaa adi wacel maata aba milhid sheeg guuleed waxaa lagugu dara magacaagoo saddexa soo day waa lagu maqlooyaay guuleed axmed aa lagu yidhaahaa qabiilkaaga waa mareexaan shaqadaada maxay tahay madaxtooyada shaqadaas sheeg shaqadaas sheeg caawa lagugu imaana caawa lagugu imaana car sheeg shaqadaadawariyaa fiiri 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 nacnac ma loo baahnee nin rag haddaad tahay sideeda nin ninkii dilaya ahaa tiriye magacaagoo saddexan iyo magaalada joogta sheeg bal caawa inaa xamar ku hoyatay in kalaa ogaanaysaahe kool buu baahna kool fido makaa rabi maqalkaaga rabaa maqalkaagii magacaaga bisaa rabaa hadda sheeg hadda sheeg ma maqloosi wallaa inta maxaa dad soo waa waray waa lagu yaabaa caaw weliba farmaaja baxraynaysa adi keligaa maha odagaas miskiinka in meesha laga soo jiidin jir camal loo soo gurbiya rabtaa caaw war aniga xamaraan kugu fuula aniga madaxayga hadda xamar haddaa hal mar hadlo wallaahi billaahi tallaahi adeer muuse bis hadduu hadlaa dabada laad lagaa gelina aydi ku dhasho wase anaa ii booteyna miya yaataa markaa ii booteynays wariyaa naag abgaala ah aniga oo libaaxe kuwaa tuugtuugoosa ahay oo dabada aa ka haysid habargidir habargidir adiga habargidir meeleba ku saara ee abgaal iskidaa soomaaliya dhan oo meel saar habargidir ceyr bisaa kugu filan ceyr xataa habar ceyno habargidiraa soo leedaha ceyraa kaaga filan habargidir ma maqloosi ninki waa la helay bishaaro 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 soomaaliya ninki dil soomaaliya ninki wiilasha dilay waa la helay sug sug abgaal ismaanoo mii maqloosiin ninki dilay sideediina wiil waa kanaa guuleed axmedaa la dhahaa madaxtooyadoo ku jira farmaajow ag jooga waa nin mareexaan eh jarmalka uu ka yimid muuqdishoon idin dhex jooga waxaa qabsaysiin bal idiin sheegaa shaqadiina oo guuri aboo haddaa dhimatan cafi masaabax ya wallaahi bila ma maqlayseen waa lahaayaa numbarkii soo kan xaga qoraa wallaahi waa lahaayaa ninkii akhyaaree waa lahaayaa abaabala abaabala wiilasheena ninka dila waa la hela bishaarada caawa aan siday waaba tanba waa la heestaabo alxamdulillah soomaaliye ma maqlayseen assalaamu calaykum codka toosa u furiya ahlan wasahlan waalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu nambarku ha ka walwalin anoo muxuu iga soo wacay bahalkaa la yidhaahdo whatsappka waa lahaayaa don't worry ku soco ku yaac waxaa markhaati ka ah 400 qof iyo inta daawad doonto 400 soomaaliya wuxuu ku dhaartay isaga iyo ma garanaysaa xaarmaajo iyo faqash oo dham inay ka dambeeyeen sideedii dhakhtar ee abgaal ee sida xaqdarada ay ugu jiraan argagixisada kasoo duulay gada iyo garbahaar iyo garowe warkaasinoo caddeeyey waa gartay warkaasna markhaati baanu ka nahay waxaan kuu soo wacay dadka cuqdadaysan ee dhulka waxaan ku dhabaaraysan kiiba xuduudaha kenya iyo ethoobiya lagu gumaystay aan dhul ka lahayn ee deegaanka lahayn ee aan bad lahayn ee ma garanaysa duulinimada ku nool
لا إله إلا الله محمد رسول الله هرت أفوحنا لا إسكقي وإسكهد لا لكن دتك قارب إنا هدلان لا ما ملين لكن هدني كسرت وحو عدي ومقليس وحو كنت نعرتي أو كتاب جامع كم مري إنه سداد داس ولاد دلك هذا دكاتير تأو كدم بين ملح تايدا ونحفر دي في الصومالية ما فهمتي بروح لو ده ده أنا فقط تلين كل جذب هكذا إتوبيا بدي وأخذ أي سو وحكي أقدر أكو قدرة وحكي أقدر إنا ذر asagoo dhahay aniga ma reexaan ahay waxaan ka imid hebelo 10 sano hebelo aan soo joogay xamaran jooga dhahay oo hadda inta farmaajo uu jooyo xamar tagay oo anaa naagland dheere ah oo beesha wi qaasatan abgaal ka soo jeedo oo asaga dhanba injir camal wallahi xamaran dagaal ka dhicina farmaajo injir camal saas looga soo bixi kara asaasaas soo la la laadinaya waxa la keen kara meesha hadaan doonana waa jiidi karna hadaan doonana waa deesan karna ma fahante asagoo og waxa ay oo hadana xulaa xamar ma imaan karta hadaan caawa hal mar taleefan diray uqsam billahi oo meeshu joogo u sheego ilaahi hadaan ka baqayna caawa meedkiisa meesha saa laga heli kara sideed wiil inuu dilana uu ku dhaartay walaalayeen waxa ninkana waa nin iska hadlay deegaan taariikh iyo dhul iyo waxaan ku meel nolol soomaal alxamdulillaah xaqar sanaay xaqar sanaay abow aan kuugu daro xaqar sanaay ilaahi subxaanahu wa ta'aala cadaal darro inay jirto oo ninkana fashil hadda ma maqleysay way muqataa oo si ku faarka siyaad barre dhibaatooyinka keenay bay laada socota in maqana koox dalka qarxiya waa iyaga xarmaajana dee wuxuu magaalada marti uu ku yeeynaan hawyaagu ku joogaayo dalka maarka ku haysta inanta amruusada marka waxa weeye isku soo duuduubo ninka markuu leefka ugu dhamaado kilibka yar weynu goynayna gaar baan u jirnaa waxaan la wadaagaynaa cid kasta qusayso marka isaga iyo siira isaga iyo ninkii kala dambeeyay ahaayeen farmaajo iyo kulli haa number kara inta ugu qoraaya Soomaaliya dhan way ku jirtaa dir ii daarood yahay way ku jiraan dadka uu ka soo jeedo way ku jiraan kuwa kale ta way ku jiraa Soomaaliya dhan baa ku jirto number horta xagan dhaaca ku soo siinaya ninkan meeshaas aan number kiisa Soomaaliya dhan ka helaysa codki inta yaraad waa la habeynaa dhac waa la jiranaaya bartu joogana waa loogu tagaa no problem ma way abaad arintaas oo nimankii ka dambeeyay saraakiisha xitaa ilaa dowl wada garanaya beer ay ka soo jeedaan kulligood waa ninka imika meesha ka qaylinaya beeshiisa waa dadka soomaaliya wareeriyey waa dadka gumaysiga ku nool dad xornimo iyo nolol yaqaana ma waa dadka waxaan kala yaaba walaalo inda adeegiisa asagoo xamar jooga wuxuu u hanjaba naagland dheere oo xamar ka soo jeedo hal odayan waa cabis wallahi bilaa oo asaga dhan ku halaaga ma markaasuu anigii daadaasara inda adaga dhanka oo ito ka yimiday war meeshaan idinka waxa dadka waalay magaalada caasimada jooga Soomaali jacayl Soomaali waa la jecel yahay laakiin deegaankii noqorayso argagixisada ka soo gudbisay gabadhii garbaar iyo caabud waa qeyn garowey iyo waxa ka yimid jigjigay iyo qalbitaare iska horeeya dameesha faqash din bayna qaxinaysa mowt marka ay ku wallahi hadda muu jeedaa ilaahayga maxamed sameeyay hadday ninkaas ku cadaato inuu arintaas ka dambeeyo awood waxay u leeyihiin markaan ka soo tagay hawiyi kale hiraab kale ka soo tag beesha mudulooda abgaal cismaan ilaa cabuud waaqi gada inay qabsadaan uqsimo billahi inaan rabeen ku sheegaynin soomaaliyana si fiican u kala taqaana wixii soo dhaxmarna waa ogtaa qof walba wuxuu yahay waa ogtaa ama tawar khas waa cadi hay marka caawa 10 walgaas uga socon dad badan baa xadka ku jira ama kool caadi ah ku soo wacay dadka whatsapp maartay ama saxaya marka barnaamijkaas marku dhamaadana clip ka yarno thank you hayi in adeer hayi walaal macaane hayi walaal macaane marka inshaallah xagee joogtaa abow xagee joogtaa magacaaga iyo meesha joogtaa oo raali soo dambeyl joognaa walaal aad noo ku soo hayi in adeer mahadsan hayi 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 walaalkay qofa ku jiraan ka qabana assalaamu alaykum assalaamu alaykum wa alaykum assalaam waa lagu maqlaa walaalkay magacaaga iyo meesha aad joogtid sifi ana lagu maqlaa maqal ma jiro adiga waa ku maqlaa abbaay waa aan ku salaamay adiga iyo inta meesha ku jirtay inta dhageysan doonta horta waxaan u soo galay waxay tahay ninka hadda ku walaay oo macnaa ka hadlayay horta waa xayawaan xoolo iska socdo loo baahayn iska socdo waaya intaas kaliya maxkamadu ku fuuli karaa dil toogasho lagu xukumi karaa intaas kaliya isku mar qaatay koray laakiin waxaad ogaataa mareexaan intaas samay kara ama ku dhiiri kara ama hooyadii isku dhacdo Muqdisho joogay ma jiro hatta farmaajo samay karin intaas farmaajo hatta wax kale iska daayo ma fahantay marka abba
sheegay ninkaas waa li waayay xaq iska dhig laakiin waxaan rabaa in asaga laftiisa aan u sheego waa beesha marreexan dadkan adigu farmaajid difaaca waaye laakiin farmaajo sidiisa maanta hadda ka hor waxaa la yidhi mataqaana nimanaan qaraabanahay oo abgeela waxaa dadka waxaa isla degaan moogta dad waxa ku dhex jiro oo la noolaado ku qaaraan oo ku gargaro la socdo aan laakiin ku dhalana ku dhex jiri jira moogta waa gartay marka dadka ku qaaranka nin kamida a laba lafooda isla dhalataa laf kamida ou nin ka dilay waa ku maqlaa si fiicana kuu dhegaysanayaa ninkaas uga sheekee taariikhdiisa marka ninkii uu ka dilay labadii lafooda laysu fadhiistay waxaa la yidhi annaga ma yeelayna ama boqol halaad oo diyadiyaa keenaysiin marka laftii uu ka tirsanaaya waxay dhaheen warniyo ninkan dhaqaalka oo dhibka badan intuu boqol halaad ka bixinayn walba isaga ha ku tagee asaga amaan kiiska geysta ku ekaynaasaa layidhi saleila wuxuu yidhi ana aqaan u dhahay ratiyu soo wato wuxuu dhahay ratigan isoo saara ratiga markaa soo saartay laba boqoloo wiiloo dagaalyahanana isoo garab socotiyo yidhi marka ciddii kulmayso inkeeno wuxuu dhahay kor geelo koofi dheerye car iyo caawa kalaan walu xumay karo dhahay mogta kor dheero koofi dheeryahe car iyo caawa kalaan kala xumayn karo macnaha carya kalaan wal u xumay karo dhahay markaasa ciddii waa xanaaqday waa carootay habeenkii la iswaraystay waxaa la yidhi gabadhayna guur ma walaha la yidhi habeenkii laga daba dheelmaday ninkiia lasoo dila marka ninkii lasoo dila ayagana soo shirbeena waxay dhaheen sababtiis waxaa lahaay ninkii saaray say ragel waa ku maqla ninkaas intaas waa gaarta murtida si fiican dhagahaaga u furuuriyaa sax halo ha waa ku maqlaa ku soca aboowe marka wuxuu dhahay sababtiis waxaa lahay ninkii saaray say ragel marka hadda eragan wuxuu ku socdaa maxamed cabdullaahi farmaajo farmaajo waxaad moodaa sharciga wuxuu siiyey afartii sano waa dhammaystay sax uundow yimday hay afartii sano intay soo socotay oo dhan waxaa lagala ahay oo laga ou diiday siyaasadda saamisaamileyga siyaasadda inuu la hadlo maamul goboleedyadii inuu ummaddii soomaaliyeed la hadlo waa diiday dhegtoo furaysta waa gartay dhegtii markuu dhegtadheg wuxuu sameeyey hadda buundadii markii wuxuu keenay inuu yidhaahdo halo maqal ma jiraa haa si fiicana lagu maqlaa aboowey marka abaay waxaan ku dhahay maxamed cabdullaahi farmaajo buundadii markii lagu yimiday buundada sideedaba waxaa looga gudbaa daaha ku xiran dunida dimuquraadiyadda ku horumarto dhanna waxa waaye madaxweynaha daaha ka roga daahaas waxaa ku qoran muddo iyo tartan qof walba oo faraskiisa fuulo oo loo tartamo ninka ku guulaystay ninka guul daraysto waa gartay midda labaadna waxaa looga gudbaa isfahan marka maxamed cabdullaahi farmaajo daahi waa rogay labadiiba kuma qoro waxaa ku qoran mooshin muddo kororsiya oo laba sana oo mooshinkaasna daadihinaayo suuq afgalaasa kdseven dhashiike daba yaraa daba jeex daba saabuun aa lagu geyn rabaa baarlamaanka sidii jawaariyana lagu fulin rabaa marka nimankii la yidhaahdo labada guddoon maxamed mursal iyo cabdi xaashi iyo ra-iisal wasaaraha iyo fahad yaasiin maxamed cabdullaahi farmaajo ratigiyay saareen ratigii markay saareen buundadii geeyeen waxay dhaheen marka maxamed cabdullaahi farmaajo kor geelow koofi dheeryahe car soomaaliya ayaa kalaan wal u xumay kara waay waa gartay jawaabti waxaa kusoo socoto waxaa sababtiis lahay ninkii saara say ragel waa maqloosin hadda shiribkan waa nimankan maanta ratiga ku saaray ee buundada rabay inay xoog kaaga gudbiyaan isboraxboraxsadii iyo qof aan la hadlaayo ma jirto in buundada jira maanta uga gudbaa mooshin lama sanaa oo dhashiika lagu wadaa aniga aan baarlamaanka geynaaho ku afduuba oo weliba aan leeyahay sida aan rabaa loo codayo baarlamaanka xildhibaanadiisana aad cagajugleyn iyo handadaad iyo xarig iyo balaayaha isugu dara waa ratiyaa saaran tahaye waxaan sugaynaa maalintii roogkaas dhaco jawaabta aan bixinna dhegaysee sababtiis waxaa lahay marka waxa waaye sababtiis waxaa lahay ninkii saaray mooshinkan
ها بنتا ما هذا نين كان نمبر كيس أنت إذا كوسا وذا قرة هذه إيه وحى قرابة دي وحى أصحاب إيه وحى كسر شيء هذا حاجة بوا أدري سين سام على نمبر تانا أدي جايا هذه قوني أو كوسا قرة يا وأنا الشقة هذا قبضة عن تدك مقدش كسر شيء الشقة هذا ما الله تلمع معي عماشان عدين وأوقف لنتا أبا وحان كلا أصوات قلي ما قال كي قرت ملا ما قال سوى نفسن ها ولي وبرنامج كلا ربعنا een bishaara imaaday ninki qeyra ahaay maanta wuxuu isugu yeeray golihiisa wasiirada bartiisa internetka ee waxaan ku dhahay kaamirada wuxuu isugu yeeray wuxuu ka dhageystay wuxuuna ku baaqay uu cadeeyay maanta in dalka doorasho sida looga barto 4 sano mar ay ka dhaceyso in wadanka xaalad ahaan xaalad deganaan siyaasadeed la gelinayo waxyaabo badan oo muhiim ah maanta uu ka hadlay hadda kor nin la yiraahdo سيد في عواكم مقلا صومالي ذو سيد ولا سنة لغو مقلا عيديد كورا ساني سانو يري سانو يري مركاسو وحوداي عيديد وحواي وركيس رنا الشيقين بيننا الشيقين واحد شاكنا هواي صح وحواي حدو كان وحقو صعدا حتى على غيره واقرت رنا الشيقين بيننا الشيقين واحد شاكنا هواي هيا هيا واحد مودا ان قف اديك اد مودا فل ان امش ان شرقول لما ريغي اسكا بريلاي قف ان فل او سمي اسكا بريلاي واحد مودا موشين كان لا ودو ادو فشيلمو انو ديرو انيغا واتان حتى كور ان دحاي ان دورشدو واي دحايسا حكومتنا ان كو دواقي حتى لا هول غل ان دحاي marka aniga hawshan kuma jirin hawshan dadkaana ku jiray waxaad moodaa banooniga oo dhan inuu maxamed abdullahi farmaajo uu qadta ka dhigay waa siyaasadda waxa ayaara siyaasadaas mafiyada mafiyada waxa waa siyaasadeeda een madaxna ma laha dabana ma laha waa gartay marka xasal qeyr waxaad moodaa hadii baashan xumaato horta day fiicnaato dhaxda uga jira haday xumaatana waxa u dhiraa aniga biryanka aniga wasiiradeeda hadda kooran ku dhawaaqay waad ogeed fiidow yaala iga yeelo waxa wada waa fahad yaasiin iyo labada gudoon iyo madaxweynaha waday marka waxaad moodaa inuu iska bir yeelayo sumcadiisana kor u qaado marka siyaasadaas ka u qaaday ma jirto oo hadda waxaan leenahay een abo waxaan leenahay Soomaalida la wadaageyna een xasan siyaasaduba ka wataa waxaan oo wicna asagiyaba gacan ku gambada oo dhankan kale waalaikum salaam halo abaay xasan waxaan ku dhahay waaba ku sheegaba sideedaba een mafiyada aad arkayso dunidu waxay ku wareeriyeen siyaasadooda ay ku dhaqmaan madaxna male dabana malaha ur uma bixiyaan waa waxa la yiraahdaa ila meereyso marka xasan waxaad fiirisaa markuu fiidow ka hadlayo wajigiisa fiiri wajigiisa hadday qofkii garaad leh uu akhrisan karaa waxaad moodaa mu'aamarad ama shirqoob uu og yahay inuu iska biri yeelayo صح marka waxaan waa wax la isla ogyahay bariyahan oo dhan ay socotay waa laga wada shaqeeyay heerka step stepka ay marayso dhan waa la ogyahay labada gudoona wado labada gudoon iyo ku xigeenadooda wado in baarlamaanka een xog lagu marsiyo ayaga xataa aan fursad loo siin intay imaadaan aysan ka doodin sida adigu jawaariyo kala baasha la rabaa in la sameeyo laakiin xasan waa ka adli badiyan waxaad moodaa wixii dhici lahaa inuu ka soo hormaray uu iska biri yeelayo waxaana way iswataan oo gebigood way isugu gimbiriyahan oo dhan ka hadlayeen madaxtooyada la fadhiyey waa laga shiray markii laga shiray oo laga wada weliba xasan waxaad moodaa sida ugu cabursan yahay wajigiisaad ka dareemi kartaa qofka aqle asaga haa kristo laakiin anigu waxaan u arkaa markaan qiimeeyey nin mu'aamaradii uu maleegayay inuu rabo inuu iska biri yeelo marka wax guula ma jir sababtoo aan ergaas aan u leeyahay waxay taabaayo maya laakiin waxaan isleeyahay anigu hadda oon xoogaa ku fikiray ninka markaan fiiriyey xoogaa yar farmaajo uu ka aqli badanya ninkaas handicapka oo kale maahan ama uu xoogaa waddanka markuu aragay inuu qalqal galay mucaaradkii iyo wixii dhan laysku kacsan yahay muqdisho ay 8 bilo uura leedahay bil kadib ay bilaha u dhammaan doonaan ay foolan rabto ama waxyaabo badan xeeriyo isdhahay dalka intuu khatar gali lahaa ama xaaladan meeshaan uu ka dhici lahaa in farmaajo laga soo jiido ama adigaba hadhow hawiye uu daalac ku raacdo ama isdhahay xaaladda macnaha inaad hadda saan ka hadashid oo tiraahdo war doorasho xalaal aa dhacaysee meeshiin iga jooga ama uu taas ka wadaasan ilee bini aadanku wuu isbedeli karaa saasaa anigu isdhah laakiin waa laga yaabaa saa sheegaysa inay runta
waxaan ku sheegayaa waxay tahay horta doorashada uu ka hadlayo waataad aragtay ergiisa waxaa ku jiro dalkan marka wasiirada amray aan gaarsiinno qof iyo cod aan gaarsiinno qof iyo cod waxaa waay kalaamkaas miisaan u baahan yahay waxaa kaloo miisaan u baahan markii qof iyo cod la yidhaah waxaa loo baahan yahay dadka odaynayo qalabkii looga qaadayo suulka ama indhaha noqdo ama suul ha noqdo diiwaangelina u baahan yahay rajistari u baahan tahay xisbiyadu waxay u baahan yihiin in la diiwaangeliyo xisbiga nabad iyo nolol ilaa hadda lama hayo aan kaa dhexgale aan kaa dhexgale doorashada qof iyo cod hadda muu dhihin qof iyo cod waa u dhammaatay afarta sano hadda soo socotaan ba ka cabsanaynaa inay dhici weyso laakiin wuxuu carabka ku dhuftay doorashada sidii looga yaqaanay soomaaliya oo afartii marba ay hal mar dhici jirtay in oo maxaa la yidhahdaa saas ku qaban doono saasuuna golihiisa wasiirada barta internetka weliba kaamera ah ugala hadle uu ku sheegay malyuun aan ku saxo adiga laftaada aan ku saxo marka uu ku leeyahay uu soo qaato khudbada wuxuu ku dhahay waddankan doorasha ka dhici jirtay noocay doonta ha noqoto waa sax waa rudiis intaas waa sax laakiin hadda uu ku yidhi doorashada hadda socoto waxaa gacanta ku haya uu ku yidhi baarlamaanka waxaa gacanta ku haya guddiga doorashada maxay ku hayaana lagu yidhi waa qof iyo cod adiga laftaada kaa usbaxeebe haye adiga laftaada abaayay kaa hoos baxdaba baarlamaanka waxa gacanta uu ku hayo oo xeerarka u raadinayo oo sharcigan oo jiiska oo sharcigan hadda la siixo laleeyahay soomaaliya dhaxalgal u ah horta dhaxalgal waa yahay laakiin waa jiis waa qof aan gacmana lahayn lugana lahayn indana lahayn sababtoo sharciga wuxuu u baahan yahay xeerar lagu hago waddo uu maro sal uu dhigto u baahan yahay marka salna male gacmana male indhan male salkii iyo gacmihii iyo indhihii baarlamaanka looga doodaa xeerarkii lagu hagi lahaa iyo waddadii muddadii waxaa laga rabaa guddiga doorashada wuxuu kuu sheegay marka waa qof iyo codkii qof iyo codkii markii lasoo qaadado waxa ku xandaaban oo ku hareeraysan waxaa loo baahan yahay diiwaangelin maya qof iyo cod ma dhihin mana dhihi kariyo cid ka yeelaysana maba jirtaba qof iyo cod hadda dadka handicamiya ma sida farmaajiya dadka dhan waa la yihiin seewaadi qof iyo cod waqtiga qaadanay afarta dambe sano soo socotaaba qalqiil tahay in qof iyo cod la diyaariyo in kale not now maliyu su-aal iiga jawaabo haye wuxuu ku dhahay khudbada dhegayso wuxuu ku dhahay sharcigii doorashada waxa ka shaqeeyo waayo baarlamaanka gacanta ku hayo guddiga doorashadana hawshooday u wataan maxay baarlamaanka gacanta ku hayaan ilaa qof weynaato wax gartee wallaahi waa iyadana in laisweydiiyay meesha ku jirto marka waxba u arkin anigu waxaan bartay maafiyadan waaye ninkan shirqoolkii la mareegay ayuu rabaa inuu iska boor qariyo iska biri yeelo hadday fashilanto inuu yidhaahdo hadda ka hore aniga ka hadlay qorshahaasna waxaa wata madaxweynaha ifaad yaasiin iyo labada guddoon ayagay u taallaawa waa iska biri yeeli waa garta aad iyo aad umahadsan tahay waa ku tufta caawa runtana waa sheegtay insha allah waxaan rajaynaynaa horta dalkeena in dhibaato aan loo horseedin laakiin haddii laga maarin waa waa lagu qasban yahay haddii farmaajo waxa hadda uu sameynaa uu kusii socdo waa lagu qasban yahay haddana raadkiiyaaba galayba wiilasha abgaal oo sideedda dhakhtar la dilay marka xaaladda hadda inay sii xumaataaba laga yaabaa marka insha allah ilaahay khayr ha keeno abaay waa runta aniga horta kow wiilashaas waan ka xumaaday takhaatiirta iyo dhibaatada la geystay wiilasha keliya maahin waxay ka socotaa muqdisho waxaa aragta maalinka hadday ugu yaraato waa la tirinayn maana boqol iyo dhowr qofood ay laga tilaabsadaa adduunyadana waxay taagan tahay waad aragtay oo loo taagan yahay hal qof oo dhintaa ayaa waxaa maraykanka ka socda aad arkaysaa oo la yaaban tahay maraykanka maanta waxa ka taagan ha sax marka maraykanka waxa ka taagan waa arkaysaa annaga marka qof noo hadasho male hadda maxamed yuusuf buu hadlayay si daciifu u hadlay daciifnimo meeshaan ma taallo dadaa la dhimanaa dadka dhimanayo hadda wuxuu ku ka dhawaajiyey imaamka uu yidhi doora haddii la dilo ama baabuur dardaro baabuurkaas waa la ogyahay dadkan dadkii laaya lama oga waa runtiis dadkii laaya lama oga cid yeelaysa male maalin kasta lama ogo ilaa intay wadaynaa waxaan lama ogo ilaa intay wadaynaa waxaan lama ogo waa runtaa wallaahi sax marka waxaa roon dadka geystay in lasoo qabto la wada keeno waxaana leeyahay maxamed yuusuf laftigaaga inaad ka hadasho maanta waa ku faraxsanahay laakiin sida aan rabay imaam ugama hadlin qof xushmad iga mudanaa tahay jiljile cuma baahno dadkan adaa wax lagaa weydiinaa marka waxaa rabaa inaad dowladda hadday gardarantaa ayaa runta u sheegto tiraa waa dulmi madayda ka yeelayo iga soo garbaxa haddii dadka dulma yihiinna ay dadku ay dulmi yihiinna waa ida darantiin meel fadhiis inaad tiraa sababtoo hogaankoodiyaa tahay maya hadda xaaladda insha allah way isbedelaysaa
nimanka la dilana insha Allah taala akhbaara ka imaan doonto hadii ay ku raadiyeeshtaan ninka hada soo sheegayeen de xamar iska daa ila gaday abuud waaqay ka noqonaysa insha Allah in laga soo gurbiyo injir amal hadii aw ba hadii been iyo dad inaa isku dir ka ehedana de waa la arkaa ninka nambarkiisana meesha ku jiraayo ana hada soo saaray soo qoraayo marka aad iyo aad u mahadsantahay barnaamijka anaga la qayb qaadatay sida qadarinta iyo xushmada ay aqoonta ku jirtood ku dheehantood nooga la qayb qaadatay iyo maskaxdaada ka faa'iidnay waxaan ku leeyahay mahadsanid dadka kala jaaniska siineyna thank you assalaamu alaykum wala iska soo dubgala hello hello qof kan qad ma heesto south africa assalaamu alaykum waa lagu maqlaa yaa magacaaga imaasha joogtay barnaamijka ba walaal waa ku maqlayaa anuu waxaan joogaa afrikaan joogaa waxa weeye horta ninkii hore oo marixaanka sheegtay kelmadda oo yiri waa sax marixaan baa dilay waxaa dilay nimanka la yiraahdo xoogaga wadaniyiinta dilay xamar waxa ku dhimanayana ayagaa dila waxaan leeyahay hawiyaha xamar joogow waxa aad bahalka la yiraahdo u aamusan tihiin waa umur dhiiggeeda waa ku fadhidaa weeye maantay waxa weeye marixaan waxay ku cabayaan dhiiggeeniibay cabayaan dekadaniibay cunayasta way xireen waxaan leeyahay ummadda hawiye ee xamar joogtaa ha ka kaceen hoteel ay jiifi karaanna ma jiro waa in dhallinyarada la hubeeyaa waa in nimanka la yidhaaho xataa anu marixaan ma dhahay daarood oo dhan waa in xabar laga saaraa dabigood waa garta ab iyo isir ma leh shaqana naguma leh waxa weeye kaaga kulalihii kaygana lihii ayaa meesha ka socotaa cashuurta la cuno oo baarlamaanku cunaa waa dekadiina bahalka la yidhaha cashuurta la cuno oo bahalka baabuurta laga qaado ama xoolaha laga qaada waa wixii nii weeye airborkiniya la degayaa lagana duulayaa waxaad aragteen aan dhagax lagu soo xirayaa kuwa ku jira baarlamaanka ee hawiye muuse suuri marka laga reebo inta kale waxa weeye gumaamo weyn libax wax ay galaan ma leh dhallinyarada xamar joogta ee hawiye waxaan farayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay hubka qaataan nimanka ganacsatada ee xoolaha haysta waxay xeelinayaan saraha cadcaday riix xeelinayaan wallaahi bay naabadbaaday oo billaahi inay naabadbaaday saru waa la dagaalamayaa daarood waa in laga saaraa guryaha ay ku jiraan iyo bahal kale hoteelada ay jiifaan arugu waan aqaana xamar hadda ka yimid bay fahamtay waxaweye inta hoteel ay ku jiraan waa in ciidan loo adeejiyaa waa in ayaga qudhooda laga bilaabaa kuwa hantilayaalka oo hoteelada loo digaalaa ka saara guryihiina waxa weeye annaga daarood saan daarood dib iga dhigowgad odag iyo ahaa ii sheeg ninka la yidhaahdo ninkii raashinka ahaa ii sheeg magaciisii ma waayeen adoo kaawana barqadii geed lagaa soo dejiyay ninkii dhihi jiray oo shirka ku dhihi jiray ii sheeg raaga taraawuli cabdullaahi raaga taraawul waxa weeye hawiye waxay qaateen dhiig sokeeyay qaateen dhiig sokeeyay qaateen ninkaas waa la xiray waxaana xiray niman hawiyaha xiray nimanka hadda meesha ku hayaana waa hawiye kuwa hawiye oo baarlamaankaana waa in la laayaa mintaan muuse suudi ka ahay intaan muuse suuri ka ahay hawiye nin hadli kara oo cadkooda raadi kara muusa ka jira wax kaloon taabanaya ninka la yidhaahdo imaamka imaam dadka dhiiggiisa ha ku fariisanin ilaah baan kugu dhaarsheen dadka dhiiggiisa ha ku fariisanin xushmad baad naga mudan tahay qadarin baad naga mudan tahay annaga maalin kasta gabdhaheennu nagu hoos oo yimaayaan ilin ma tirayaan xamar waxa ka dhacayo wax loo adkaysan karo ama la dhegaysan karo ma ahan mana aqbalayno wiil hawiye ha kaco meel kasta ou joogo daarood waa in xamar laga saaraa xaqiiqa idiin sheegaya sideeda dhallinyaradaana waxa dilay waa mariixaan waa reerdiinu weliba anaa idiin cabaynaya wax cad weeye runta maya haddana caawuba sii cadaystayba caawuba sii cadaystay wuxuu yidhi aniga kitaab jaamacuu ku maray ninka kitaab ha cadaan u dhiman ma jirto beesha mudulood iyo maxaa la dhahay walaalahood kale wax u dhiman ma jirto numberkii aan usoo qoraya caawa nasiib wanaag jaaniska aan usoo gala ma aheen qorshahaas waxaan usoo gala arrintaa kale laakiin nasiib wanaag caawa c a d anaa isku bedelay anaa caawa dhar cadda soomaaliya noqday ma fahantay hawiye hadduu imaqlaayo laba mid ha yeesho waa gartay gun ha noqo
maalmaha soo socdaana laabanaya wallaahi dilana ka bilaabaya xaqiiqan dii sheegaya saan daaro dib iga dhig wixii keen ayaa kaabahay xildhibaanada hawiye halalaayo oo cod ka siiyey waxaan codsanayaa oon cod dheer kuleeya wiil hawiye waa inuu kaa xamar saruu sidoodii hore howlaateen hadduneen barkadii waa in nabanka ta codkaagii iga go'ay ha hadda okay waay si fiican baan kuu maqlaa maasha allah waxaan ku leeyahay tujaarta hawiye ee xaaraanta ku taajiray ee dhiigga ilmaheenna ku taajiray hoteelada ay xaaraanta ku hayaan waa in la burbursaa gebiga dhulkaana waan dhignaa daaroodna waa inaan hal xaba gabar gabari dhashay waa inay ka joogin xamar waa in laga caasibadaa ka guureen shugulkuna meesha yaran ruuxan la geeyey anigu anaa isku filan hawiyaan ahay hantida kasoo degtaa daarood malahan u fiirsada dekedda hantida kasoo degtaa hal nimood daaroodii malahan dek eraboorka hantida kasoo degtaa hal nimood daaroodii malahan xoolaha la canshuuro iyo baabuurta la canshuuro hal nimood daaroodii kuma jiro wariyaa hawiya caqli malihidana meesha kakaca walaalayaalo sax hadday ku maqlayaan way ku daawan doonaan madaxdoodii iyo dadkoodii iyo waxaan ku dhahaa shacabkoodii iyo dadkii laga laayay intaba way ku maqli doonaan. Waxaan rajaynaa inay ka faa'iidaan. Horta xaalad adagaa jirta, waa ku dareemi karaa qaabka iyo xanuunka ku hayo. Waxaan mahad ucelinayaa Muuse Suudiyala xoog codkayga hala gaarsiiyo adeer Muuse gaarsiiyo qofka uu leeyahay. Ilaah baan idinku dhaarshay, ilaah baan idinku dhaarshay hawiyo walaalayaalo kaca sax adinkaa isu jeedaan adinkaa laysu kiin adeegsanaya ilma adeerayaalo daarood waa in xabar laga sifeeyaa kacdoon baa dhiman dagaal labaad baa dhiman daarood waxa weeye nooma aynaan dhalan isirnala dhashayna maaha gabadheennii baa dhashay doogro direed baa dhashay laakiin xaaraan bay dhashay wacal bay dhashay aan abiyo isir adduunka ilaahayna wacal yacni wanaag ku hadla weligiis looma arag walaashii la dhalatay baa laga dhalay daarood runtaa dhagrabkiin walaashii la dhalatay oo aabihi fuulay baa laga dhalay ma aqbali karno anugu xamar baan ku laabanayaa hufkaana qaadanaya oo wallaahi anoo dagaalamayaa dhibanaya oo daarood xabad ku wado runta idii sheegay weliba hadda wacnaha iyadoo xaaladaas lagu jiro oo wiilashii la dilay hadda horta sheekadan waxwaaba laga ogaayo waa lasoo ogaaday nasiib wanaag laakiin haddana inta meesha soo galo wuxuu yidhi anoo nin mareexaan ah xamaraan joogaa madaxtooyadan filla soomaaliyan dhex fadhiya ahuu yidhi farmaaji inta mareexaankaah filla soomaaliya u dhex fadhisa iyo macal asaga waa in inta la qabtaa ninkaas bis laga soo saaraa dhab horta laga soo siiya halkaas xabo insha allahu tacaala adeer runta ma rabtaa ha daarood baa dilay daaroodna waxaa keenay xildhibaanada hawiya xabdhabaa hawiya waa inaa xabadeennu waa inay kartaa waxa weeye gunnimo ka bixi mayno intaan caada qaatago aan jeefka ku haysano runta idii sheegaya sax kuwa bacaad qaataha oo beri qaataha oo kafeyga lacda oo lacagta ka shaxaada kuwaas maxaa ugu baaqaysaa kuwa caada qaataha ah ee wiilashaan la dilay matalo ee madaxtooyada dhex fadhiya ee farmaajo shaahiga la cabaayo ee ninka mareexaankaaho hadda isoo wacayo dhahaya anaa dilay oo dhaaranay dhahaye dadka shaahiga la cabaaye ee kasoo jeeda sideedda wiilee la qalay ee la dilay maxaa ugu baaqe geed marka la goynayo xaabada hoostiisa ku taalla ayaa layska wareejiyaa waxa weeye dabadhilifka u shaqaynaya waa la dilayaase ruuxiisa dilkaa qabta sharcigaa qabanaya waxa weeye magaca daarood waa in laga saaraa xabar sida ay tahay looga saaraa daarood waa mid waxa weeye budleyd iyo marka la yidhaahdo isheegeen maal kale garo weeyo waa isla socdaan majaabeyso meel kale ka mutaxmuutax leeyihin hoose iska ogyihiin hawiya ha gacan leeyahay kacdoon baan farayaa sakiir iyo kabiir hawiyaha waxgala ee dhiigga leh walaalayaalo kaa ilaah baan idku dhaashay kaa adigana insha allahu waa inaa xamar imaada xamaraa laga wada jahaadaa biidnillaahi kariim ma fahante waa ballan ilaahay dhallinyaradii iyo akhyaarta iyo ehelkana ugu baaq una sheeg in wiilashoodii ninkii dilay oo kitaabka jaamaca u bara uu caawa bartaan dhex jiro una sii dirdir dadka dhan usii dirdir videogaas see u daawadaan ninkaas nambarkiisana anigu bartaanaan soo dhigaa biidnillaahi kariim lambarkiisa degdegaa lagu helayaa wax culaysa malahan in maanta bahalka la yidhaha dadkaas oo
daarood laayay oo mariixaan laayay waxa uu weeyo xoogii wadaniyiinta hayaa laayay lagu dhankii lagu tilmaamay waan ognahay waxa weeye 2000 oo dhalinyaraha la soo gelshay magaalada Muqdisho waa la soconaa xaaladaas oo dhan laakiin dhalinyarada xamar ha kaan hawiya ha kaco warboorka iska jafa ilaahay ma haystaa sanka laga galgalaya hawiya sanka ma aragta asagana wuxuu taagan walaalayaal laakiin sanka sida looga galay hadda waa tii ugu dambeysay hadda marka haday sheekadan ku soo cadaato nimankan asaab is cadeeye fadhi ma jiro ha Xasan gairaha hadlayi Xasan gair lawaan u aqaana waa garsay abeesana waxaa la cararay soo keen bay kugu cuntaa Xasan gair waa nin mariixaan ma ahan murusade maaha hawiye maaha waa ku qaldoonay waa la yaqaanaa ab iyo isir baan u naqaanaa waa nin u dhashay mariixaan weliba reer diin u dhashay weeye hooyadiisa ayaa waalka la yiraahdo ninkan kale guursaday oo uu ku hooyayahay niman murusadaha uu ku hooyayahay laakiin ma aha nin hawiya qaladkaas waa naga dhacay waxa weeye hala koco codkiisana ha maqlina waxaad mal kugu gambarayaa dhan waa dadkeena biriqaataan dhahdow nin hawiya yahay oo u dhashay oo caanahooda xataa uu nuugay oo raashinkooda ku koray qaabka ugu dhaqmaama u dhaqmi lahay maanta war waxaaba kaaga daran hadda anigu aan la yaaban oon ku arkaa facebooka dad oo annagu dhalnay oo habar yar loo yahay oo hooyadood naaska ay ka nuugeen annaga ay tahay oo haddana ku dhagan abtiyaashood 90 qabiilka dhan micnaha ku dhagan ba xataa hal qofi maaha adigu bal abtigaa ma ku dhagilad bal ka war kuwaasna maxaa leedahay meeshaana ka buuxaan caawe adeer haddaan gibilkaaga birtu karin dad iska dhicimay sax waa in aad iska jartaa waxay yihiin male dad niban male daysuma male in la laayo weeye gabigood ilaahay baa wax lay karee laakiin go'aankeenu xamar inagaale waa inay ka baxaan caasimada ay sheegayan harateerde hadday ayagu leeyihiin waxay ayagu leeyihiin hadday tahay weliba waxaan ku baaqayaa magaca erer soomaali waa inuu waaxid noqdaa sax waa runtis sababta ilaaha ka dhigaybo waxaawaa dad isla dhashto hal meel ka soo jeedaan ku baaqayaa cod dheer kuleeyahay dhalinyarada waxaan ka codsanayaa ha kaceen waxa weeye midba maalin baa la qalanayaa ilaahay sabir ha naga siiyo ilaahay war ilaahay wuxuu ku yiri wax iska dhici saxdhiin baa iska leer marka saagoon ahaabo taagnaw ilaahay garbaagu taagan yahay wuu ku og yahay laakiin waa inaad khayrkaa iska dhicidaa gurigaagi yaa lagugu yimid inaad baalka la jihaada waa xaq inaad difaacataana waa xaq Muqdisho cidda kula yeeta ise benta maaha Muqdisho irra Soomaala iskale nin miskiin qof yacni miskiin ah oo nala nool oo nala degan waxba loo yeela yeeli laakiin xukun waa inaynaan u soo istaagin kuwii u dhiibay inay la laayo way waana ku salaamayaa adeer macan addi ala umaadsanta kaasi wuxuu ahaay adeer soomaaliyeed oo maasha allah xaqiiqda ka hadlay waxaa jiray marxaladan nala wadaagay aad iyo aad uga mahad celinaya waxaana rajaynayaa insha allah asagoo adeero badan ah inaa helno biidnillaahi kariim ha muuse suude lambarkiisa haddaad ii heli kartana ii soo tuur anaa kuu soo diraa dhoonti wari dhoonti wari nambarkaaga haddaa seef garaysana anaana kuu soo diri doono waa mahadsanta asalaamu calaykum wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu haye haye asalaamu calaykum halkan caawad ogu yahay bisa siina soomaa aniga way ku jiraa telefoonku ma ilaa bisha adigu maba shiixdida malakameyd baa ku saarana walaalo ma iska joogta xoogaa baa ka dhiman saacadahaagii qaxootigu ku jirtaa ka qaraarsintaa miya qaraaraha sodda sanada a qaxootigu ku jirtay waxay wallaahi oogu billaahi oogu tallaahi baan kuri kalaan ilaahay ku dhaan libaaxa leerta jiifa macal sawirkiisa u saar ninkan waa nin libaaxa sawirkiisa xataa screenshot dhaa facebook dhaa la bambala saasaa lagaa rabaa haye waa soo noqay halo wacalaykum asalaam aboowe waa lagu maqlaa magacaaga iyo meeshaa joogto si wanaagsan magacaaga iyo meeshaa joogtaa lagaaga baahan yahay aboowe magacaaga siciid xasan baan ihahdaa waxaa jooga dowladda qatar waa garta siciid kusoo dhawaaba barnaamijka waa maqlaysay xaaladda meesha ku jirta iyo qaabka ay wax u socdaan bal ra'yigaaga ka dhiibo ra'yigeen waxaan ka dhiibanayaa inna waxa lagu jawaabaya ninkaamika hadlayay cabaadayay ee haweeno cabaado maanta may ahayn moogta haweeyeento daarood
daaradii tidii imaadeedi mu qabsan moogti daaradii ka kaansaday xilka u dhiibtay moogti sax arin saaqaan ahay arin saaqaan ahay waxaad gashaanna inaad ugu had samaysan aad ka cabaadaan ma ahan aad tiraa talaay hawiya u bari qaado ay ka qaado ma aha moogti sax meesha dhulkan dhulkan hawiya iska leh hawiya ka taliya lixdankii baa ahayd anagu inuu hawiya qojeer baa lahaday u dhagaadag yahay waa tasho sax daaradu waa findada soomaali ku dhex jirtay iska saar iska qabta yaa idiin dooray sax doortii ma jirtay adigaa doortay adigaa waxaan dadka ku sameeyey waxaan dhulkaaga ka iibiyey sida yuhuudda noqoteen falastiin uga iibinaysa guriga xagga hoose iyaguna xagga sare ka degayeen ma garanaysa waa gartay falastiin looga wareejinayo sax marka waxa ayaan daraa media xataa la soo fadhiistay nin weyno erale daarood maanta uu ka cawdo kii ka cawdan lahaa maaha kii maanta meelaha ka cabaadi lahaan maaha war dhulkaiyo caasimada adigaale dad hortii inaad adigu talisib ba ahayd soomaali halkaa waxaa dhigayna waa daarood waad garanaysaa marka daarood wax loo jijiitaa ma jirto daarooda daarood ugu yeedhan dadan cid u yeedhi masada dhoodhooba xil u dhiibaya beenta ma ahan beenta ma ahan hadda marka maadaama ay saa sameeyaan dadkan aa u jeedid oo beelweynta hawiye shalan aad arkaysay in sideed wiiloo wada dhaqaatiir la dilay maantana uu nin intuu soo galay lifekayga uu yiri wallaahi oo billaahi oo tallaahi wuxuu yiri nimanka dilkooda anaa ka dambeeyey maxaa ugu baaqay beelweyntaas hawiye marka oo meesha joogta siiba khaasatan abgaalka iyo mudulodka beelweyn hawiye wax la yidhahdaa ma jirto walaal hawiye beri horaa la kala diray wax hawiye la yidhahdaa ma jiro meeshan dumar unbaa dee hawiyaan u aqaanaa dumar unbaa qaylqayliyaadkow ka tahay baan u arkayaa marmaanaya ninka waxaa sheegay ilaanaa ka dambeeyana dee hawiye weligiiba dhakada laga garaacaya waa dabeer dabeerna dhakada laga garaaca moogta ma toosaday dameerka walaal haddaad maantoona la dilay oo halkaa maanta ninka dhaaray u leyanaa dilo ka dambeeyey hawiye ficil ka qaadan maayo oo ka dagaalami maayo dameeraatiin ficil ma lihidiin baa leedahay hawiye hadda waa u sheegtay waa maqloosiin hawiye oo wiilkaas isaaqa ah oo dhiigga boqolka tega wuxuu yidhi dameeraatiin ficil ma lihidiin waana runtiis waxaa isku geynina adinka idin kuma dhicin dhegaysta dhegihiina fura walaal anigo maanta rargeysa haddaan kula hargeysan minority ka noqonayaayo nin dhulbahantan leh kaa dhakadaga tulhabeen iyo maalo daaroodo idhahda maxaas wax laga dhegaysanayso waa runta waa runta maasha allah aboowo waxaa waa dadkan ayagaa laga arkay waxaa waaye soomaaliyaan jecelnahay soomaali jecelay dhaqdhaqdhaqdhaq ha ka haxaabiyaan he maanta ma fahantay ha marka waxaa masajkaaga inuu gaaraan rajaynayaa inay arki doonaan aan rajaynayaa inay cilmi iyo cashir kaa qaadan doonaan aan rajaynayaa aboowe mid aboowaad baasantay mid kalena igu yardana walaal farmaatiya idinkaa keenay cayda ka daaya kuna daarada cayda ka daaya idinkaa keenay iska haysta le iska haysta iskaga sabra kuna ilaa uu idinka tago halo asalaamu calaykum maliyo roble waaku salaam walaalkay maasha allah na wiil maxamed la yidhaha waa jarmalkan joogaa ma garan waa gartay marka waa mahadsan tahay muqdisena mar dhow ay ugu dambeysay halkan safaran ku jooga insha allah waana laabanaa sida tahay waan fiicana alxamdulilah barnaamijka kasoo qayb gal codka wuu kuu furan yahay waa maqlaysa maanta nin laan dheeraha meesha soo galay nin laan dheeraha oo mareexaana wuxuu yidhi anaa dilay sideed nin wa kitaab jaamacana madaxtooyana dhex fadhiyaa bal maxaa ka leedahay waakumaqlay macnaha dhowr maraan barnaamijkaaga fiirsaday labama saddex mar camalaan fiirsaday ma garanay sax marka baayo horta ilaahay subxaanahu watacaala qiimaha iyo nuurka uu bisiya kuu barakeeyo amiin amiin mahadsanid aboow amiin ilaahay nuurka uu kusiiyaha kuu barakeeyo dadka dhan ma wada haystaan yacnii sheeg ilaahay structurekaaga iyo markaa kuu barakeeyo laakiin walaalay ka calis ani hadda waxaan kuu soo wacay dad badanna waa dhegaystay moogta waa gartay horta waxaan ka xumahay walaalay ka caliso eeda ugu xumahay horta dhallinyarada masaakiinta walaalaheen ah aniga adiga waxa laga yaaba inaan isku helinahay mog waa gartay elalaayi xaqdarada lagu dilay runtii runtii damiirkeena idhan aajisay waana ka xunnahay laakiin walaalay ka caliso ehelkooda iyo ayaga iyo cirdigooda iyo yacni ishaagi inta hadda nool yani wixii haddii meel aysa jirin la geeyo moogta oo lagu ciyaaro annaguna shayaadiinaan noqonaynaa moogta waa garta laakiin hadda caddayn baaba lahay maanta anugu brogaraamkaas dhan anoo usoo gelin oo brogaraam yar iska wato qurux badan oo kaaliska aragoo inta nin laandheere soo galay oo mareexaan ah oo laandheere banaankaas dhaga u yiri kitaab jaamaca dhagayso videoga gadaala ka fiirsa doontaaye wuxuu yiri namarkiisana waa lahaayaaye wuxuu yiri aniga nin mareexaana ahayn ayaa muqdishoana joogaa sideeda ninna wuxuu yiri wallaahi oo billaahi oo talaahi anaad dilo yiro mafahanta
waa in muqshana xib waxa soo kala kama hadlaan dadka qurbaha jooga waa dadka finnada wada iyo waxa soo kala muqshan bid jooga xamar uu jooga wuxuu yiri jarmalan ka imid xamar madaxtooyadan dhex fadhiya oo yiri fili soomaaliye se kugu tahay inaad soo dirto ay waxa soo kalato xamar waxa soo kala kama cali karaan ama hawiyaha sheegteen ama daaradaha sheegteen waxa soo kalato xamar ma ku haysana annaka waxaan qurbaha yaalan moogta hadda adugu ninkaas maxaa leedahay message-ka dhahay maxamed horta beesha maanta adigu dadka laga lahay mase kuwa kaloo la dhashta mase kuwan kaleetoaniga gulguudan kasoo jeedaa gaar ahaan yani aniga qabiilka ma jecla qabiilada ma jecla laakiin gobolada dhexan kasoo jeeda qabiil haddaadan jeclayn dee aniguna ma rabo maanta message-kaaga inaan dadka usii gudbiyo intaasaa igaga ekaanaysaa ninka oo sideedani laga dilay qaybtas kasoo jeeda adoo ah odhaysa qabiil ma jecli ninkana uu hadda meeshaan ka dhahay sideedi nin anaa dilay uu kitaabna u maray adigana beriyo kugu xijinaaye ninka isaaqa hadda wuxuu idinku caynayaa meesha ku jiro wiilka isaaqa hadda meeshaan ka baxay wuxuu dhahay ma maqlays wuxuu yiri waa dameer dameerna ficil malahan oo yiri ma gartaan oo yiri madax in looga xaaro looga kaadiya iska sii joogaan marka noocaasa aduguna tahay haye haye halo asalaamu calaykum waa lagu maqlaa baay macaan magacaaga iyo fiican filsanay kasoo dhawaa barnaamijkan soomaaliya oo dhan baa ku daawanaysa codkaaga meel walbuu gaarayaa codkaaga adig kor ma noogu qaadan kartaa codkaaga lama maqlo dadka si fiican ha xayi adoo iska dhigaaya hadal maasha allah eh waa garta waa dilaa ma maqle haye farmaajo hadlaysa taafiyo waa garta waa ku maqlo farmaajo waxaaba kaaga daran nin baa hadda intuu soo hadlay wuxuu yiri nin ma reexaana ahayuu yiri wuxuu yiri madaxtooyadan dhex fadhiya ahuu yiri jarmalkan ka imid oo yiri sideed ninna wallaahi oo billaahi oo tallaahi wuxuu yiri anaa dilay oo ka dambeeyuu dhah nimanka annagiyo daaro isku siyaasada nahay laakiin nimankan beesha maaragtay ii sheeg ninkan farmaajo la leeyahay hadlaystaa nimankaan isaaqee soo hadhadlayana waa beeraalayaal waxay rabaan soomaaliya si ay shukulukan haalikan oga dhigaan dhulka la simaan warkooda ha maqla baay may fahantay waa garta isdhaafino daaroo farmaajo ayagaa rabin ogaadeen baa rabin sax jeerjeen baa rabin sax mabraba male ha waa oga waa ogeyd farmaajo waa dilaa farac dilaayuu kasoo jeedaa sax waa arka baraha bulshada waxay ka samaynayaan ha axmedmadooma qoortiisa keenayna inay toonti kora warsidee yihiin sax iskuul bulusiyaan keenaa waa kooganaya inay leeyihiin hadda ka hore waa ogeyd dowladda maxamed siyaad barre hawiya u dhiibay maamulka ninkaana hawiya u dhiibay horta barta sax hadda geysasho maaha waxaa laga hadlayo waxay tahay maadaama wixiiba lasoo dhaafo loo dhiibay sharafti maanta masaana inuu sameeyo micnaha xaq ma loo leeyahay ma ka mudan yihiin dadka sharafta iyo wanaagga ugu dhiibay ayagoo awooday inay weliba xoog ku heystaan xataa hadday doonaan inuu maanta saa ula dhaqmo waa runta waa oga waa oga waa oga hadda hadda macnaha waxaan ku hayaa oo kalead ku bishaaraysata caawa horta ninkii qeyrada dhahay inuu hadlay uu golihiisa wasiiradana isugu yeeray oo barta internetka oo camera ay ka wada kulmeen uuna caddeeyo horta doorashada inay u dhacayso sidii loogu talagalay afartii sanaba mar bay dhici jirtay wuxuu yidhi xaalada deganaa siyaasadeeda dalka la gelinaaya carqalad iyo qaylo kaleeta iyo dhibaato kale uma noqdo sida noogala bartayaana samaynaynaa doorashaduna way dhacaysaa taasina maxaa ka leedahay
waa ku maqlay hay beesha hawiye dhageysto codkaaga la codkaaga u dheeray codkaaga gaabane codkaaga aad u gaaban hadda codkaaga dheereysid beel sax sax waa lagu maqlaa ha ha abaay anaa ku sheegay ninka wuxuu rabaa gaaska hobyo ku yeelo waxba yaal baartay isaga beebey la sheegay gaaska hobyo ah inuu qalo oo bariga wuxuu rabaa gaaska maartay isaga safar hiiraan oo maartay jawhar inuu qalo rabaa maxaa la isaga ka baydhabo inuu qalo rabaa afartan bilyan bilyan ba meesha laga ciiraa mas milyan okay afartan bilyan buu rabaa ninka inuu qaato soomaalida sulika laali kanu ka dhigo xildhibaanada tuugada ah iyar mooyaane waxaan rabaa inuu boqol kun oo dollar laba boqol kun oo dollar loo qaybiyo doorashada inuu ku darso laba sano inuu sii joogo oo dambe ka bacdina soomaaliya inuu xukun ku qaatu rabaa wiilasha soomaaliya joogana maxaa ardada mid iyo laba kun oo dollar loo qoro guddaan la weeraro jubbal maarta iisan jubbalaan la weeraro dhammaan hawiyada xabad xabad mutacalimkoodo jaamicigooda lalay soomaaliya oo dhan iyo sulika laalika laga dhigaa la doonaya wuxuu rabaa kabtiriina siyaal oo kale sax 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 waa runta maasha allah daarood waxba nagama haleenin daarood dad badan oo walaalaheena ha ku jiro annaga hadduu hal qof hadda ninka hadda maanta hadalkaas idhahayo dhan daarood looma nisbee karo xataa mareexaan oo dhan looma nisbee karo ninkaas laakiin waxay tahay waajibka naga saaran in ninkaaseeti sida hadduu yurub jooga hadduu afrika joogabo ninkaas in oo waxaa laga heli karaa ninkaas xataa haddii wax kasta ay noqoto siyaabo badan oo fudud oo jirto lagu heli karo marka waxay tahay waajibkana saaran in ninka noocaas lasoo qabto qaniisha qaniishaa kaa fujiso dadkii kula lug lahay dhan uu sheegaa kabacdine xataa lama tooganayo waxaa loo dhiibaa shacabka faryaray maraa la jaraa isha maraa la bixinaa sanka maraa la goynaa wuu imaqlooyaa hadda ninkaas marka farmaajo waxaa leedahay dadka ha dhameynin hawiye ha dhameynin daarood ha dhameynin isaaq ha dhameynin waxaasaa leedahay raxweynta ka leh waxa dhan dadka waa waa ku salaamay aad iyo aada umahadsantaha boqortooyo si sharafi ciisaha u hadashay daarood madaxu noo saaran yahay daarood oo dhan nama xumeynin hal nin oo nacnaceeyana daarood looma magiciisiinay ha aada umahadsanta assalaamu calaykum halo ha maqal ma jiraa adigu ma maqashaa dadka ku soco ku soco codka wuu kuu furan yahay xaaladaha laga hadlaya waa la socotaa mawduuca inta uu kale yahay wixii ra'yigaaga iyo waxaa ka qabtid isee kula tahay intaba waa muhiim lama socoti miya warki yaa xaa tahahee baa ayay taleefonkii ay ku soo waashteen dadkii hoogne halo halo wacalaykum salaam maqal ma jiraa miy maqashaa isaaq magacaaga maa ldhaha mase beesha isaaqaa tahay magacaaga miya isaaq mase qabiilkaaga magacaaga iyo meeshaad joogtid magacaaga iyo meeshaad joogtid hay xagee joogtaa hay maxan brogramka waa la socotaa umalaynaya caawa waa ku tuuranaysaa haye waa garta maxaa ka leedahay wiil soomaaliyeed oo somalilander oo libaaxa oo laandheero banaan dego dowlad madax banaanaa tahay allo walaal horta wax si fiican eh haye dadkeeni badday ku dhamaadee kowdhe waa gartay
baday ku dhamaadeen dad baday ku dhamaadeen maanta hadii qabil qabil isku laayo ha waa mushkilad weyn waa gartay maxaa kale leedahay marka maadaama qabil qabil inaan isku laayna ay dhibaato ma tahay wadan ha way waxa weey muqdisho way ku dhamaadeen hawiye waa gartay maxaan ku dhadaa haday isbaaran noqoto haday dib noqoto haday bad noqoto haday ka dhibaato noqoto haday dhac noqoto kolka walaalayn maanta dowlad fiican baa loo ayaa noo dhisan dowlad fiican aan noo dhisan maa leedahay maanta micnaha waxa dowladda jirta waa dowlad fiican aan taageerno oo micnaha khaladaadkeeda iyo waxeeda aan loo sheegin dadka hadlayso sideeda wiil ay dishay ha ku faanto waxaasoo dhan ma ku raacsantaa adoo wiil isaaqa walaal aan ku aan hoos ku gala adigu ma dhulbahantaa taha umalaynaa dhulbahantaha ayaanta sisida iyo warsangeliga walaala macaano maa runtan oo sheegtid ha ku qaraaban isaaqa maa runtan oo sheegtid walaala macaano halo halo maqal ma jiraa wacalaykum asalaam maqal ma jiraa miy maqashaa dadku ku maqlooyaane barnaamij mala socotaa haye maxaa ka laadaha waa maqlaysee nin baa soo gala wuxuu yidhi sideeda nin anaa dilay madaxtooyaan dhex fadhiyaa waa ikanaahu yiri wiil soomaaliyeed waay wuxuu isku sheegay beesha mareexan inuu ka soo jeedo maxaa layidhahda maxaa ka leedahay marka arrimahaas waa gartay horta qofku dadkan hadlaya maanta iyo ninkii hadle hore ka adeeg ahaan u beeshaysaa qudanahay arun hadlaa qaayuu soomaaliya isku diray madaxaysa kulinaya ma garata waa gartay aad u aragtaa kuwa isaaq ahaa ninka hadlaayana maxaa ka leedahay halo maya nin baa ka horeeya oo ku dhaartay wiilashii inuu laayay ha oo sideeda wiil inuu dilay kitaab jaamaca ku maray madaxtooyadan inuu fadhiyay jarmalna uu ka yimiday ha wuu sheegtaa camal maa ka wadaa halo maqal ma jiraa waa ku socotaa waa ku dhex jirtaa waa dhex taal soomaaliya oo dhan baa ku maqlayso si fiicanaan kuu maqlaaye brogramku waa la socota horta aanay si kale ila taa horta inaan kuu sheega inaan soomaaliweyn inaan u sheega rabaa waa garta maxaa jeceshaa inaa u sheegtid brogramka laga hadlaya wax ka baxsan miya mase brogramka laga hadlaya braw haye ku soco marka soomaalida dhan u sheeg anigana waa ku maqlayaa marka arrintan kheyran bab u taala horta had ma xusutaa injineerinisa marka meetis lasoo sheegaya farmaajo baasboorka tuuray haa codkana wax yar ku darso codkaaga si fiican dadka say kuu maqal ma jiraa haa laakiin wuu gaabanya wax yar codkaaga marka si lagu maqlo xoogaa yar dheeray haye ku soco haddamba lii maqlaa haa aniga waa ku maqlaa haye wad marka injineeriiso marka meedka soo sheega farmaaja baasboorka tuur wuxuu qarinaa meedka injineeriiso waa garta laakiin waa laisaga daba tegaya hada cadeemaya qaar baaba lahaayaay haye hadda sideed dhalinyaraha dhaqaratir ma laha suuqay haa weliba nin baa hadda soo gala asagu kitaab jaamac ku maray inuu mareexaan yahay madaxtooyada dhex fadhiyo jarmal uu ka yimiday sideeda wiilna uu asaga ka mas-uulaha dile arrintaas kheyra arrintaas uu qarin ya wuxuu ra doorashaa loos doorashaas xalamyari u taala aboobo saddex qof camala hadda saas itiri milyuunay waxaa laigu yiri kheyra dan uu ka wataa waxaanu duugduugooyaa waa beentiis hawshan hol u taala maaha maasha allah haye hool u taala male sideedaas ninaa laga rabaa doorash xalamyari way qabanay taas goon waa laakiin sideedaas wiilu qarinooya waa garta waad la fahanteen walaar soomaali maxaa caqli haye marka aniga waa soo jeednaa xamaran ku noolnaa sideedaas nin waa meeshii u taal waa fiirninaa doorashana waa dhacay ama ha ka hadl ama ka dhalin sideedaas nina u qarinooya haa adiga beesha oo sideeda wiil ay kasoo jeedaa kasoo jeedaa ha umalaynaa xamar haa mudulooda ta mudulood masihraab ya mudulood maa taa masihraab abgaal maa taa masihraab abgaalaanah
نمبر آن کوسو قرايا حمر هدایت چوکت بل ویان چانس ویان نینکی دارت نمبر کیسا لحیا میشو جوگا لحیا مال والبو لجينا مدحضة لوجينا شعبك لوجينا ويلشنا أو محاكونا أسكرتا لوجينا كو سرقالة لوجينا شقدس إن شاء الله تعالى إنا قبتينا إن قنيسة بإذن الله كريم ضدكنا هذا ويكون مقلايان إن أي شاكدة أنت هاي شاكة لوجش بنا سداد ويل وعلى فانتين أصوت جدنا أنا شفرت من الإنجلنا إن شاء الله إن شاء الله هاي وما تسنتها هذا وما تسنتها هلو هلو السلام عليكم وعليكم السلام والو مقلا ولالكيس ما قاعد ايماشا جوقتي وليبو بيشك سو جدا لو باهي هي ولا لا روح دخلت بشعري بلا ما قلت وا غرتي حقيك سو جدا حقيس جوقتا اروح كسو جدا قبل ما اصير يسراي عين وا غرتي ودك واحد شغلي بي ما غرتي وا غرتي war liibiyan ila walaa iga daawada wa gartay ee barbaab iskaashi fi amal loo saaray magarab wa gartay waxa aan waxaan qabta maanta Soomaalidu waqti xun bay soo martay magarab xaalad xun haye dadku qof walba ay gaar qaba magarab waa gartay adiga hadda wadankii wixii uu soo maray insha Allah waa joognaayo saakula taa hadda horta doorasho dhacaysa la yiriin ninki qeyra ahay wuxuu ku dhawaaqay in doorashada ay dhici doonto in wadanka sidii looga bartay ay u soconaysa 4 sano mar la qaban jiray wuuna ku dhawaaqay laakiin dadka inta badan hadda inta aan wareesto qadki isoo gashay inta badan waxay isku raaceen inuu arintan wiilasha dhinta ku duugduugayo sideed wiilasha la dilo oo dhaqaatiir ah la bireeyay nin baa soo galay meeshan oo ku dhaaranay inuu asaga ka dambeeyo oo shaaqta beesha mareexan madaxtooyada filisoo maaleena u fadhiyo bal adiga sidee kula taa wiil Soomaaliyeed taa ma mareexan ka soo jeeda ama kuwan kale ka soo jeeday maxaa sax kula maxaa qalad kula ah anoo horta marka uu horeeyo qof bila qof Soomaaliyo oo baas tani igii sala dariyo Soomaaliyo dibaato soo martay walaal sanaada sax yaanu kuma raacsan ma garatay waa gartay maanta waqti xun bay Soomaaliya soo martay xaalada iyo cadaawada ay u shidan ama Ethiopia ama Kenya ama wadan socota ma garatay waa gartay ninka ka hadlay ilaahay dilay arintaasna aanu waxaanu arkaa nin mareexan ka soo jeeday inuu sanahayna uu yahay maxaa ku dhahay nin Soomaali isku diray oo dawladda Soomaaliya ka soo horjeeday sidii ummadaha isu gelin lahaa ee aysan Soomaaliya dawlad ugu dhalan lahayn ma garatay ha laakiin ninki qaabkiisa hadalkiisa horta waa uu ekaa qaab mareexan laakiin dhimaalo waxaan dhana cadeyn baa loo helayaa ho waxaan ku dhahay waxa waa la wada baarayaayo meel walba nambarkiisa gaaraya wuxuu noqday boo soo bixi doonta afku ka dhahayna de waa la arki doona meesha asaga u dambeeyso horta gacantu ku sababsado lama ogo oo waqtigan baa xilligan baa nafta ka baxday lama ogo malakama intu isaga yimiday laakiin hadalkaas waa mid uu eedaayo tan kale waxaan aadi aad uga xumaa inuu dad badan oo waxba galabsan oo Soomaaliyeed oo mareexan uu u soo jiiday cadawtinimo inay ku hadalka maanta uu meesha iska dhahay maxaa isleeda hadii ay maqlaan sideed wiil la bireey walaalood ama ilmaadeerood ama beesha ay ka soo jeedaan wiilal kamid hadii ay maqlaan shucuurta oo seeno qalad maxay sameyn lahaayeen ma isleeda dad kale oo Soomaaliyeed oo walaalihii soo mareexan uu dhibaato u soo jiiday in lagu sameeyo walaal ka dareen sidee maxaa ku dhahay intaas wiil oo dhaqaatiir oo cilmi ah wal oo Soomaaliya ama dad qoto Soomaaliyeed ma si aan u jira dadka Soomaalida shaqeynaya marka maxaa ku dhahay la dilay ee dhibaatada loo geystay iyagoo maxaa dhahay dad masaakiin oo dadka shaqeynaya ay yihiin waa dareen ka taqof badbaadiga waa dareen ka taasaar noo ay samir qof jirka kamid ah ama garaysay ay Soomaaliya u shaqeynaya marka dhibaatada soo gaadho waa dareen ka sidaa noqon ay murta qofka family kiisu noqonaya ma garatay waa gartay yaa inta raaxo ka maxaa ku dhahay in dhawaaci run jeedis ma garatay waa gartay ilaahay horta hanaga qabtay wixii sharci laakin arin fiican ka muu dhawaajin ayadoo awalba lagu tuunsanay oo dhowr farood soo baxbaxeen oo meelaha ay wax galgaleen buu asna afka ku dhufta laakin ilaa hadda mareexan uma saarin karno ilaa hadda cadeyn kama hayna laakin saacad kadib ama maalmo kadib waxa soo bixi doona cadeyntii ninka wuxuu yahay laakin nasiib wanaag hadda beesha mareexan uma ijaafeyn karno loomana weerar karo loomana dil karo laakin waa arin u baahan in baaritaan lagu sameeyo arin u baahan in la ogaado arin u baahan ninkaas hadii ay ku cadaato asagay inta ku lugta lehbo meel hadii god jirac galaan ama god quraansho xataa in laga soo jiido lugta waliba anigu ma qabay in si fiican xataa lagu toogtay waxa loo dhiibaa shacabka ay wiilasha ka soo jeedeen iyo ilmaha yaryariska ah cadba mara la jikoon doona biidnillaah kariim aniga ra'yigeyga waa
السلام عليكم. تلفن جوازك مشغولي وسين. هلا السلام عليكم. هلا هلا السلام عليكم. هلا أباي. ها واك سلام ولالكي مك عاجي ماشى تشوف تعطيك وما هتسم. هلا ملأ مغلمة يا. والله مغلا والله مغلا آدي هذا لقو مغلا. ملأ أيوه أباي حامد وعجوا صوت أفريقيا. حامد أو برنامج كوكسود واو وحام كده هلا ما ملو تامر أو آدي آد أقولس. مال وحويان ان دا صدقه الارتين تدمت الله وحريستو امين لكن وحادنا الدلي دادك استغفرتين وحاد لي افرنن واقرتي هيه افرتن بودي شي وحواي حلو مقل مقل وضع وضع هوش هذا وضع افرتن يا وادي شي ربما نوضع أفرتن وحوان وسيرك أبني كونه كو هاي وحاجة لو تبي تكلي إذا صلاة على جاري الهوا فعتوك يا صوتري هاي نكلي إذا علي محمد جدي سدح شعر وجيس أفر هاي أفر تاسنين هادي شكو ده هايقا نو السبب إن مانت هركاسنا لقارسيو أولي منين مريحانا انتو إصاوة عشاقنا يقوده نايا أنا هادي لي سيدادنين أو والله أو بالله أو تالله مدحتويا أنا دحفر ياهو يري أنا هادي لي مفهنتي عوضة داجوغي لي وحوائيو مدحتويا دا أبسكو دحتور لي لكن مجوغو يا الله هادي لفراسة تيقا إن شاء الله ما هو باقي باش اكسو جيدان ويلشان ويلشان باش اكسو جيدان سيداد ويل ان لغو دارانا انو مدحتويدو كجورا ننك ديلي اولنا اللو حايو اللي يري مدحتويدا لغا سو ملايقي ما هو باقي دالي يرد اوضا اي اوضا ياش اوضا اي وحقرد كوضا اي علمود اوضا اي مدحت اوضا لينا امامك وحوين وحول بانيقا أفكا كاي مثلا واقف أفكا كاي مجران حوغايا لو سود بحالي إذا عندك هضل على حسن على وحوالي مدى الدالي على ده مثلا واقرتي حسن على خير قدومي بارلمان مان محاكا قال وردتك نوي فاسي يسلك الصومالي ورود السياسية بتين صومالي والله داد إلا الله داد هرداء ذي ملينا فلنك نبواكا وعود فاسنتين قبي أهان تين با آه فيلم كده وقت حقينا تيري سوا على الدنيا مفهم واقرتي تيري سوا على بابي دت نوت غاتيرة هذا إنه بابي يوم أنا أقبل إن ترى مثلا ما أنت أنت سوا مالك جوكتو أو غرسيتو جماعة أود إن مرحتو يا قبطان على سكروا وليبا وليبا واقرتي وليبا من أنا كوغ درا ولما مد أن كوجدارا فعاتو قاصات رسي أنت عصاد رسي and ويلشان ويلش اللجو مشي ماي أو أب قال كأنس كريرا هاي أنا نهاي فعاتو قا يفرماتي أنت بهالدنا وإن لغسو جستا مع هالي رهدا أنت للرعصنا دن وإن هالدنا على لغسو جستا عدالة كريسا دت كان مدلول لده أنا سومالي ودم بيقف سكران حتى ما مولا ذكر يقف سكران لكن ما هدد ربع عرقلات يدباتي إن سومالي أوكيران مرك ماشك كع أذيج يروح كل مدة شركة أكوجرتي نسيب بالعريه ماله إنه محام كده هاي وهوله نسي وتا ولي بالنمبر كنن كانوا وايدين هاي أكو بشارس توادي سوقرة إن شاء الله حتى سراكيل كود سراك وحال كود جراقات كود جرا سراكيل كتر صن إذا ماذا دولة إذا كقلب كسيدة كمذا وحتى من مدحتويد حدا سويرة على جهة مثلا ساعة والله قفحو مقيري عدانتو قفحو مقيري عدانتو مرك إسكوير كان هلا سيوضو فرماتشان دولمي دو او قيستداد كان هلا قتشاسيو محكمات هلا سواتاقو ننكي او بحان رجينا او إيقا قدران دهسي دادويل أنا دي لأ داود او سنعقون اولهين أبقال ننكي لصورت أمبر وحيرا او غشيقا باشي مدلود ليراهدو
بيش مدلود وقومية دكلية ساد أفريكا ودن كايغا سوو عيسيد انتان اللاغ الدلي ساد أفريكان كدلين دقيقة دقودو هذا النمان كسادن دقيقة كدب وعن نمان كسا عرصد ايغو أجل بك ساد أفريكا كو بشارس نسامالي أبقال كي مدلود كليدي شيغا او إذن كو دورا يسامالي ما دو كو عسينا وعن نمان كساد أفريكان كأرصدي وحبا معفيان حتى اسكو ملانين إلا ذين عفية حتى هدي حتى حلا كيكينو وح اي عفيان ملاحان حتى هو كو تعلالي ها؟ وامقلو سيد واكو صعبوي قدك كعلي جرمة فاتحي ان او حتى وحاوه ان سلك عوفة ديننا وحاوه ان دورتات انجير افاتنو ما دام هاوذي حرنتاي كود بشا على فصيح ربو وعارفنا قدك اوه الرأي انانا براب عليك دل اي ديبت اضي كلا هاد اصابة اي او اصري جوغة ماشا والله العظيم اخدها اضيقا سيت حماسات كموغد اي حانونك كموغد وايابا اصا مركو وحان كلا هاي هارت افرت اشاكتي وويل كدلين اي فرماجو اي انت كلا كرا عسن انت اسم بإذن الله كريم اسكو مال اللي اقصى ولجاستا رجينا نمبر كيس حتى أضجان أقرب وحوجير نمبر كيس إيه ساقر حتى أدرى موسى سوديو موسى لا ده أنا كنيك ما أنت حوجير بتخانة حمر بي ما كرتا يوير حمر بي ما كرتا أنا موسى سوديو أذركية أو حس الشيخ أذركية أو الشريف أذركية هاي لو حان كنا هاي درب وين أذركية اللي باخذ الدين عهيج تاعن ما بقول جاديه نك نعلم يا ان شاء الله مردو حد ان حبت سمدانو انت بتنا حريص ويلشاس وحاوي ددكي اي كدنتينا كمدنا مفهم اه صح بنت ما اهن روي نغه ود تگين وا ويلل نغه ود تگي ولي با ادي اد نو حنونجي لكن بلان وحا اه ددكي او دبكاس كدنبي اما اهل هنا لا نقدان كو نولا سو ادكسد وا اهل كينه كو نولا سو ادكسد اي كو سو ادكسد اي كو ديل اسكو ميداي نو يينا نغا عاوا يا بو ويلش عاد كوالا جيتا قوديو عمد لاميدا ايديب ايديب هاي ايديب هاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته كسو دواء وابو وبرقرام كان عاو ماشان قراحة كجرتو وحان كود هاي ودرفها ليس داري بيلوين تي مدلود وحان كود هاي واسكم بقيهين عرمها وحساسي سيداد ويلو دختار اشالي يا مقلقلي مدحتوي دا لقصو ملاقي نم منكي كميدو ها قبيل كشاكتي او يري وحان هاي مريحان ريديني والله او بالله او تالله ان نم منكاس أنا دلي أنا كتب دل كذويري أنا يا أدوب حمر مي ما كرتا لكن وحو إلا وي أنا حمر ساس مركا وقدكتو ماشاء الله على بركة موسى سودي حس الشيخ شيخ شريف وحن كنا درب وين دين عهينا اللي باحي تاعي وحو أركا أنا واسكم اللي باحي قداش إذا وحو أركا كسعة والله مليون يا أخي نقص وحوي نعص وعي هذا وفتي بدن أيام درني أو ويل بدن وديش جوجو أيام فرقوا فرني ويل كاس نادوا اللقطة بجرا واللقطة مغيي لكن إن أو حس على غيره أو نمشغولية أو يعني الدورة شذي ويسو على إسا أو يعني إن إلى مركزي في الجاي وأنا مشغولية هذا أنا مشغول خلاص أنا راك يعني إسلهدي ولا جدي لا أنا هاي مركا والله بالله هرت وحدين كوجا هم بليانا يا وحادي كوجا هم بليانا يا أون ما تلي يا أبوي دبك أنت إصابة عذبه إنا تفهمتين إلا إذا كم مشغولنا والله دتك مسكح ما إن شاء الله ورواسو جدينا وردد واقك عذانا تاس وكع مشغول سهيلنا نمنك كدم بأي ويلشينا دل كلو أهل كينا أنا جاي أي كوب سو ملاج أي فعاتو جينا كل أنت إسكودرتين هالمال كشوف هرت أنت عسيت حنا الله في هالجوبا أيق النال أنت كلات متى ولا لا حرت مع سو مال دكلا دارات هالنقطة هوية هالنقطة دير هالنقطة شرير هالنقطة قفك ونأكل ولا نمد أنا ربو وسو دويننا لكن كوب نوم ملاج شرك كدم بأي ويلشينا إلا دلو أي كوب لقوم ملاج أنا جاي خرابة دينا هل يلا بيشان طبعا هالنقطة وحي ربان iyo kuwa nagu qosla farmaajo la qaxweyna sideed wiilo dhaqtar ayadoo laga qalay oo laga bireeyay oo qoslaayaan intaas ba insha Allah waxaan rajaynayaa inaan isku meel ugu soo wada jeesan doono wallahi shaqof hore Cali Maxamed Geedi oo ku xiga Umar Finish oo ku xiga Salaam Cali Jalla oo ku xiga Mr. Duhaale nimankaas ayaa nidi la mar soo raaday arintu ku sheeg ma jabeen
واقرت إسرافية نمن قام لنا إلهي ذنك نجاي شن نسداي أذنك المستقبل كينا هرمر كينا رجل نمدين وقول ده لك رتاي ده نمدينه شن تاسن إن هالدين على لغة سوى ده جستو بيش مدلود أيضا قام هاي سهسته أيضا وده سعته أيضا وحنا كنا جود كما جود ده بدل الله كجليه أنا كوسود أفريقيا دعاء ونتدعاء ور خالد ناس أفريقيا كسر قصري ميانين مري على قديكر بهلكي hadda anigu sheekeynayo waxaan dhahay ninka aan sheegaysid wuxuu ka soo jeedayaan dhahay Soomaali lama arag qof wadan ajnabi inta nin looga dilay daqiiqada 30 daqiiqo gudahooda ku soo arsaday number 1 koobka dadkii gala waa laakiin dadkan waxba ma fahsan waxna ma ogo marka dad wax cafiye inaana aheyn waa heshiinayna hadda xataa hadii la dhaho waa la heshiin kara ma hare wax la iscafinaayo ma jirto gadaalana hawshaana ka qabsanayna sidii ugu la yaqaano caadada noo aheeday laakiin hadda hawshaan waa lagu gudu jiraa maxaa laada hadda marka maniyana farmaaj kiriiso ayaa meel u maray marsi marsi ayuu helay laakiin sidii dan wiil oo dhaqaatiirta ah waa tii maajo muqdisho ugu baxnaay balan ka qaadiya war wiilashi mudulad waa dhaarteen haddana shiray ku duraan waa u jeedin akhyaaray shiraa lagu jiraa mudulado dhan waa dhaartay waxaan ku dhahayo maantana waxay noqotay aniga inaan live ka idin soo galo ilaahay bal qadartii safiir ee cuqubada CID di waxaan noqday aniga bal madawladda Soomaaliya u shaqeeyay aniga maanta dharcad ka noqday saasta u soo galanina ilaahay xaq darro keenta cadaaladiya soo hadaa rasuul xuri aniga oo nin mareexan oo reediin ana sideed wiilo dilo wallahi oo billahi oo talaahay xamaraan jooga aniga ma iman kartaa hadda oo dha macnaa xaq ya soo dilaa ana caawa sirtaas keenay wiilkaas madaxtooyada ka soo leh ku dhahay reer diiniyahay aniga jiray wiilka ku dhahay sidii wiil ku qabna madiyuun war cadaan naga soo bixi doona insha allah taala haddana sharciga oo wadanka south africa nahayo covid 19 waa jiraa magaalada baa kala xiran maana caawa hadii magaalada kala furan lahayd salaacaha wada tuxleen maya maya dib malahan waxaan waa iska dhamaanayaan waana bixaysiin dalkiina adigood isugaaya dadkiina beeshi mudulood ee loo soo sameysanayo ee nin xun oo saqajaan oo caga jeexjeexan oo ka yimid abuud waa uu ku dhaarnaa inuu asaga dilay markaasoo awoodiisa meesha uu gaaray wuxuu leeyahay milyoon xamaran joogaa ka war wallahi billahi tala hal taleefan oo diraa adiga iyo waxa kula jooga dhanka adag laakiin ma rabo inaan Soomaali dhibaato u geysto laakiin adiga shakhsi ahaantaada laguma deynaa adan muqdisho lafteeda caa wa lafteeda waan wacnay saraakiishii wixii dhamaa waa la xiriiray waxaan malaynayaa in iswaan hadda oo yani magaalada deegaanka uu ka raacsanayn marka waxaan leenahay shacabiga Soomaaliyeed ee degan Muqdisho qaasatan beesha wiye igaas ku helanaa kacan wiilkii isaga wuxuu sheegay yar runaqayn aadi aada umahadsan tahay waana idin soo dhaweynaa hawshiinana qabsada baaritaankiina ha sii socdo taleefanka anaa luuqa idin kugu soo diraayo ma fahmino haya bo thank you mahadsanid babay ahla wa zahlan waxaa ahaa kaasi wiil mudulood ah ya assalaamu calaykum waa ku jira waana lagu maqlaa maxaa ka leedahay arrimaha neti qaali horta waxa weeye waxaan salaamayaa adiga iyo xubnaha ku dhageysanaya iyo dadka Soomaaliyeed dhammaantood meel joogaan ba waa ku maqlaayeen Soomaaliyo dhan gabi ahaanba way ka qaadeen walaalay adiguna si wacan baad wax u wadaa ummadda Soomaaliyeed waxa loo rajaynayaa nabadgelyo iyo baraare iyo wanaag baynu rajaynaynaa meel ku joogaanba waa dad aad iyo aad u sabir badan waa dad aad u dulqaad badan waxa weeye xamar inta ummad hayso iyo waxa weeye dulqaadkooda iyo sabirkooda cid Soomaaliyeed iyo gobolnimadooda cid Soomaaliyeed u haysa ma jirto sax waayo waxa la wixii gobolada laga soo celiyay la soo ceyriyay waxa weeye maangaabka ahaa ayaa waxa weeye aya meesha isugu tagay anigu waxaan ku talin lahaa xamar waxa u baahan tahay in nabadgelyo laga sameeyo xamar waxa u baahan tahay si loo ogaado cidan khalkhalka iyo dhibaatada wada in gobolka maamul loo sameeyo sax ashuurtooda dekedda airportka laga qaado iyo iyada airport-ka ee degada
ayaa waxa weeye inay yaro Facebook hadlaya lagu biiriya oo dadka caaya oo madaha nabadda ah sida Soomaaliland kale ee nabadda ah ku caaya lacagtaas waa lacagti xabar la rabay inay gashto lacagti la rabay wadooyinka loogu sameeyo waa lacagti la rabay in madax loogu qabto ayaa waxa weeye Xasan Sheikh iyo labadii madaxweyne lagu caaya oo tuug doonaya waa tuug oo loonaya waxa weeye caynkan oo xaggee lagu arkay qofku xuq xaq buu leeyahay inuu sharaxo xaq buu leeyahay inuu waxa weeye xuquuqdiisa ku hadlo xaq buu u leeyahay inuu waxa weeye deegaankiisa iyo Soomaaliba wax ka doonto xaggee lagu arkay qof wax doontay oo xaq lagu eedeenayo inuu tuug yahay weligay ma maqal waxaasoo kale kii dhaqaaqa ee xamar qof allaaliyo qofkii xamar ka dhaqaaqa ee ama hal leh ama wax doonayaba tuug baa lagu shaambadeynayaa siyaasadda caynkaasa ma fahmin cabdishakuur baa tuug lagu shaambadeeyey khaliif baa tuug lagu shaambadeeyey xasan sheikh baa tuug lagu shaambadeeyey dhamma reer muqdisho sax waxaa u dhaqma farmaajo ugu horreeyey siyaasadda farmaajo ee waxa weeye waa siyaasad aad iyo aad u kharibeen dadka kala dilaysa ummadda waxa weeye isnacsiinaysa soomaalinimada dilaysa wuxuu duulaan ku yahay wixii dhammaayaan aan islaan nabad kariyu keenayaa oo ummaddu wuxuu keenayaa wuxuu duulaan ku yahay deegaankii nabadgelyada ahaa ee ammaanka ahaa ee 30 sanadood ummadda soomaaliyeed isugu timid waxay doonahayda ammaanina waa go'nay ama ha yidhaahdeen maanu go'in waa dhul soomaaliyeed waa dhul nabad ah waa dhul amniya hargeysa waxaa ku nool 3 milyan oo qof oo soomaaliyeed baa ku nool waa ku faraxsan nahay maashaallah baanu ka nahay in lala joogo in dadku dhulkayga lagu baacmushareeyo in ummadda soomaaliyeed ay isugu timaado in ay waxa weeye aynu meeshii nabadaba aynu isugu tagno oo aynu ku faraxsanagna muhiim ah inaanu burburino oo inama yaryaroo dib jira oo ciyaaro suuqa oo waxa weeye hargeysa burca laga soo ceydhiyey oo inta xamar ay yimaadaan oo lacag la siin yirahdo dadkiina caaya waxaas wax la waxaaba kaaga sii daran hadda kuwa yar yaraaya idinla deganaaya dhulbaanta iyo warsangeliya isku soo wada duuba jucuf oo dhan baaba hadda uu uga baaqay meesha uga yaray oo yiri bal markiina adinku kaalay dadka waa inaceen inta kale waa igu daaleene adinku bal kaalay xooga i xayeesiyeya iyagana waxtari maayo iyaguna waa dad sharaf la waxba tari maayo ninka xamar oo waxa weeye labada madaxweyne ee Xasan Sheikh iyo Sharifaha Raas taageen maalintii la doortaha Raas ka taageen si sharaf leh ugu dhiibeen si gobonimo leh ugu dhiibeen anigu waxaan ogaaday beesha hawiye ee xamar tagta ee Soomaalidu waxa weeye had iyo jeer afka ku ballaariso waxaan ogaaday cid dhaanta oo Soomaaliyeed kuwayagana dhaho cid dhaanta oo ka dul badan Soomaali kastaba mid aan micno lahayn bay shaar u gelinayaan oo waxa weeye micno u sameynayaan waxaasna waa ka Soomaali jacayl Soomaali bay rabaan dowladdi bay rabaan qaranni bay rabaan qabyaaladdu iyagu kuma xoogana waxa weeye ninka qabyaaladda wadaa waa ninka waxa weeye maalinta uu waxa weeye kursigu ma ahayn waxa weeye maalinta maalintu ku fadhiyan wadar yaa noqotid maaha muwaadin waad la fahanta wallaahi ahla wasahla isaaqaba dadki idhahayo intaan fiirin hadaan kaa soo qaba karo daadir guura wiilka ugu qorantahay boo wak soo qabana haday noqoto dibka jiraya kana la soo galo ya halo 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 ha wa alaykum salaam maqal ma jiro soo ima maqashi si fiican lagu maqlaaye si fiican lagu maqlaa haye barnaamijka ka waran maxaa ka leedahay alxamdulillah wa fiican ay xagaa ka warsan shaqadii alxamdulillah bo maxaa ka leedahay arintan wala sabay ila bilow bc inkasta oo nala yar marna xabaabiyay oo ma garanaysa meelo kale tanaro saaray oo nin qiribin u soo galay barnaamijka oo garanaysa dad murugaysan oo la dhibaateeyay oo dhalinyaro gacanka xaq daran ay dishay oo dadkii ku maray xabaabiyay ku qaba qaba way kaas
ha laga yaabay hadda ninkaas inuu ba mareexaan ahayn laakiin wax kasta ka filo laakiin laga yaabay inuu ahayn uu rabo in oo maxaa la dhahaa isku diro laakiin haddana codkiisa markaan fiiriyo anigu si fiican baa reerku aqaanaaye horta wuu hadal ee kaa xoogaa laakiin haddana macquul waa inuusan ahayn oo uu rabo inuu mission u sameeyo ayaga ma fahanta wallaahi waa runtaa laakiin magaranaysaa soomaalidu dadka hada xun baa ku badan dadka fiicanna way jiraan kastoo loo nasbayn karin hadda qabiilka uu yahay laakiin aada baan uga tacsiinaynaa dhalinyarada aqoonyahaniinta ee soomaaliyeed ee gacanta ka akhdaran jirtay wallaahi aada baan uga xunnahay kuwa waxbartay iska day kuwa waxbaran baana maanta ka maarmin haddaan soomaalina sax marka ma ka tacsiinaynaa iyaga iyo familkoodiiba ilaahay gacanta ka akhdarana dishayna magaranaysaa waxaan uga tacsiinaynaa inay samir iimaan alla ka siiyo qabaaraadoodii iyo ehelkoodii iyagana janna firdows ilaahay geeyo aamiin aad iyo aada umahadsantaha arrintan kaloo siyaasadana waxaa la yidhi dadka isku raaceen inta badan inayba tahay arrin maydka lagu qarinaayo iyo 8 wiil oo ugu talagalay ayaanta yariisa ay dileen saasoo kale mashruuc u fureen dadka way ku mashquuliyeen si ay usii jeediyaan haddana waxaa waaye dadka inta badan hadda intaan ka qabta xataa waxay isku raaceen arrintan inay tahay arrin lagu daboolayo 8 wiilood oo la dilay oo dowladdu ay mashinteen ya aragtidayda haddaan ka dhiibto waa run barnaamijkaasi sababtoo ah khayra waxa weeye hadda mas-uulka labaad ugu sarreeya dowladda federaalka ah maadaama uu yahay sidaas sida aan qabo waa run waayo ma uyan hadda korba ka hadlaynin waa kii diidanaa inay ka hadlaan waa kii in badan siyaasiyiinta iyo shaksiyadu ay ka hadlayeen ay lahaayeen maxaa looga hadlayaa arrimaha doorashada marka in lagu daboqo maanta iyagoo dagaal sokeey ka baqayo waa xaqiiqa arrintaas laakiin inkastoo aan lasoo dhaweyn markaasa dagaal sokeey iyo dhibaatadiisa aan kasoo daalay qabiil qabiil isu dilay annaga dhan ma soo dhaweyneyno annaga dhan ma soo madhaweyneyno laakiin wixii lagu qasban yahay waa lagu qasban yahay haddii uu nagu qasbo waa wax qasaba tan kale 8 wiil ninkaa dilay oo lasoo taagan anaa dilana deesi lagu dhaafaan ba jirinba taas weliba in loo raaxeeyo mana u baahno oo si naxariis le loo dilo asaana ka shalayn doono reerkan ay ka dileen wiilashani waa dadka soomaali ma jirto waddan ajnabi ah intan wiil looga dilo ka arsatay south africaanka aragtay ka arsateen 30 daqiiqo gudihiisa intaa wiil laga dilo qaniisha qaniisha kaa fujiso haddii qof kama aragta uu maxaa la yidhaahdaa wax kugu sameeyo qof walba meesha meel dadkaaga meeluu joogin ma lahan hadda ma reexaan xamar yaa uga badan hadday arrintan ku caddaato oo arrintan ay xumaato xamar way joogaane hal maroo taleefon la diraana ka adag macal farmaajo wallaahi billaahi talaahi hal daqiiqadaa lagu soo qabana xataa waxay awood u leeyin waddanka burburin inay farmaajo qoorta kasoo qabtaan waarunta walaasha milyuun marka waxaan kuleeyahay hadda barnaamijkaadii inkastoo ninka wasaqeeyey haddana oo magaranaysaa dadkii xasaasiyad ku abuuray oo magaranaysaa dhibaato taagan oo in la bogsiyo ubaahanoo labaaro ubaahanoo xaqiiqada la taabto ubaahan haddana xasaasi kusoo shubay dadna laga yaabo darkiis haddayn loo u sababaystaan oo gacan iyagana gacan kale dad dileen waayo ruux marka ruux kasta ruux waa la dhashay ruux waa magaranaysaa ehel u ah ruuxu boogtiisa si toos ugu dhacaysa inaga hadalbasay nagu tahay laakiin dad badanoo masaakiinoo shuqul ku lahaynaa laga yaabaa inuu hadda wiilkaas hadalkiisa wiilkaas hadalkiisa dad badanoo masaakiinoo shuqul ku lahayn inuu dhibaato u geystaa laga yaabaa laakiin waxaan rajaynaa in xaqa ilaahay soo iftiimay intaan dad masaakiina dhibaato loo geysanin intaan qof aan ku jirin dhibaato loo geysanaa ilaahay waxaan ka rajaynaa inuu xaqa soo iftiimiyo uu soo biyaanay qofka dhibkaas geystana meeshuu jooga loogu tago asalaamu calaykum halo allahu akbar asalaamu calaykum waa lagu maqlaa waa ku salaamay adiga dhammaan ummadda soomaaliyeed
barnaamijka caawa la socota xaaladiisa qofka ugu dambe inaa noqotaan rajaynaa waqtiga igu sii dhacay qorsheheena laba nuuc ahay nuucaan kale umaba badneyn ninbaa xoogaa nagu furay xasaasiyad annagoo rabna siyaasadeena inaan korfeyno iyo arrimaha uu ku mashquulinayo master farmaajo inuu ku dhawaaqay doorashada inay dhacayso golihiisa wasiir ku jirto arrintan ma arrin saxba mise waa arrin laysku mashquulinaya sida waagi yiriisa la dilab waa lays mashquuliyey dadkii oo dhan inta badan waxay isku raaceen arrintan inay tahay arrin mashquula laakiin nin kalaaba yimidayo wuxuu taagan yahay anigaa mareexaana sideed nina anigaa dilay xamaraana joogaa jarmal baana ka yimid hayey dooliga inaad era si fiican ban oo macani oo maqlay inkastoo inta hore ay dhaaftay dhallinyaradana waxaa la ilaahay hoo naxariisto ehelkooda iyo qaraabadooda iyo dhammaan umada soomaaliyeedna ilaahay sabna iimaan ha ka siiyo oo wax laga naxo waxun weyn run farmaasho iyo khayre anoon qabiili wax iska hadleyn qabiilna walalorta wax faa'iida nooma leh adiguna de gabadh yaro qorax badan baa tahay dee raggii haddaadna waa fashilinay haddii raggii aanu fashilinay soomaaliyeed dumarka la raba inay hogaamiyaan dalka iyo dadka dee idinkuna haddaan qabiil bilowda waxaweye dalka cadowgudun buu leeyahay waana la qaadanayaa marka laakiin sida xaqiiqda waxay tahay abowa qabiilkii anaga khalad baan u fahna weliba aniga qoomka waxaan ka soo jeedaa qoomiyadda aan ogeynba in qabiilku waxtar leeyahay in kale oon ku dhaqmin oo soomaali oo dhan iskuguma tahay laakiin sida aan ognahay dastuurka soomaaliya iyo sharciga hadda dowladda ay kursiga ku fadhiyaan madaxda ayaaba qabiilaha 4.5 farmaajaha iyo kheyraha naftirkiisa qabiil dadku u adeegsadeen madaxtooyada labadooda fimil laba aan ahayn lagama helo dadaan ayaga ahayn kuma dhex jirto fila soomaaliya meel walba ayaga dadkooda unbay keensadeen wixii oo dhan baa qabiila marka maxaa micnaha qabiilka ma ku annaga unbaa nagala xaaraantilmay maya maya sax wey inaad xataa wiilashaa dhinta qabiilka yihiin wallahi garabmayo adiga sidoo kale marka qabiilka ka maxaa ka hadli maya farmaajoya khayre dee caasimada muqdisho unbay xukumeen muqdishona horta waxay ka qabteen maleh haddii runta maxaa loo hadlo oo ilaahay laga boqo muqdisho waa hal magaalo amnigeena waxaaba kaaga sii daran farmaajo farmaajo waxaaba kaaga sii daran isagoo madaxweynihii dalka dhan ah inuu lacag ku bixiyo dad asaga dacaayada oo u faafiyo dad asaga maxaa la yidhaha uu lacag ku siiyo daaroodkii inta shishubka ahayd uu kasoo qaatay oo daaroodka kale cuqdada u qabeen hawiyihii wuxuu kasoo qaatay inta hawiyaha kale cuqdada u qabeen balaayo dhan qashin intuu isku soo aruursaday wuxuu yidhi aniga dadka hadda waa igu daaleyna bal adinku ii nacnaceeyo lacag isiiya lacag aad isiinaya markaasuu $700 u diraahi wuxuu leeyahay laygu buunbuuniyo taasi sax ma tahay in canshuurta laiga qaada nin mushaar lagu siiyo si oo been u sheega ama madaxdeedii ama dadkayga ama dalkayga uu ku caayo see kula taha maya waa khalad madaxda sare waxay sameeyeen maamuladii la xisaabtami lahaa oo ka horreeyay oo ay argaa sida puntland iyo wuxuu saaray inuu qabateen iyo inuu iskahor keeno jubbaland sidoo kale maamulada kale curdinka dammana dee waa isagao is joogaan oo gacanta ku hayaa marka ciddii istaraada la xisaabtanba macnii wuu ku hortegaya marka ma fiicna waxaa fiican in waqtigooda markay dhammaystaan ay iska tagaan ma isleedahay xaquuqdu xaquuq wax cadaalad la dhahaba ninkan agtiisa maba taalaaba isleedahayoo micnaha cadaalad ba agtiisa way ka fog tahayo oo uma fikiray waddankan inuu cadaalad darro hore ugu burburay haddana uu ugu burburi karo dhibaato kale iyo hadda inay soomaali islayso dad hadda ilaahay isku soo celiyey oo dhibaato kale iyo hadda horle inay dhex marto kama fikiray kursigaas xun unbaa isaga dan u eg maya soomaaliya islayn horey isu laysay dhibkiina way soo aragtay laakiin waxay waa shaksi farmaajo qabiilka u yahay keli oo dhan keliya sushuux ka yahay shaksi dhibaatuuba ku hayaaba qabiilka uu yahay waxaana ugu aanayn karinbo ayagiibuuba qaar gumaysii dhibaato ku hayaa markaasay wallaahi sanataradoodii iyo waxaan ku dhahaya qaata ka taageen ayagii oo qabiil qabiil isugu diray jufadu ka soo jeeda maahana inta kale dabadu laad ka geliya dad ayagi saas u dhiban oo saas loo gala anigu qabiil maanta ma ku asnay kari mayanaadir qabiil wax leeyahay ma jiraan soomaalida waxaa lagu macnii loo sheegaa farmaajo qabiil wuxuu leeyahay puntland wuxuu leeyahay jubbaland wuxuu leeyahay gedo iyo weligii ma tihin sax waxba uma qaban waxba uma tarin xabarna waxba uma tarin dee maraaxaankiiuba wuxuu tari waaye maraaxaankiiuba kala jajabiyo u kala rafaadinayaaye muxuu daaraad iyo hawiye kale u daraahay abowa mabuu tari karaye walaal marka dadka soomaalida oo dhan dhad waxaa maxana waalo hargeysa muqdisho kismaayo meel walba sax marka dadka qabiilka iyo ka hadlayo waxaa qoraya mar hawiye cayna mar isaaqayna mar racayna waxaas comitigooda dhan iyo waxa wey iska bolog iska saafa dadku waa walaalo dadka yaani kala dirilaanka qofka siyaasiga si toos ah loo ataago marka dhammaantiina deeq geesood mid la dhaho hadda meesheeda daawanayo oo deeq geesood la dhaho waa taqaanaa maleyna waa lafgaab isaga wuxuu kasoo jeedaa jufayor oo daaroodka kamid aho laakiin daaroodku iska gumaysto ilaaha lafgaab ka dhiga daaroodka kale kamuu dhigine marka aada u cuqdadaysa hadda meeshaana igu jiraa wey
daawanaya waxa waa dadka farmaajo aad maxalina beenta ugu sacbiyay dadka cadaaladu ay ka fogaatay dadka waxaan ku dhahayo wanaaga uusan u muuqan dadka qadiyadda iyo qabiilka uu dhinac waalan ka galay aniga milyuun ahaan maanta cadaaladda oo hadlaa laakiin ma jiro qabiil oon qabiil soomaali ka jecelahay mid walba oo soomaali haddii dulmi lagu sameeyo waxaan aha qofkii u hadlaysay laakiin deeq geesood waa idaawanaysaa waa kuu jeedaaye laangaab yaro waxaa iska taha maskiina aniga kaama dhigine walaala wax ka bedel waxa aawadid aniga naag libaaxo laandheera ahay soomaaliyan kasoo jeeda qoomiyadda ugu weynaan kasoo jeeda oo maraykan xataa u yaqaano siyaasanta maraykan xataa waa taqaanaa marka aniga ha ila tartaminaan kulaa deeq goosood intaasa layga gaar siyaasano way daawano waa si fiican igu jeeda hadda hay maya hoog bixin macnamada nin dhalinyar hal shaks sax aadi aad umaadsanta wallaahi wiil aadi aad u qalbi fiicanaa tahay oo wanaagsan oo soomaalinimada ee daacad ka tahay kolley soomaaliya taa qolaa ka tahay ma sheegi kari dadka waa weydiinaya laakiin adiga horaan kaaga qabta kuma weydiin budlaan ka soo jeeda budlaan marka maanta maasha allah waxa aan soomaali qabiil ugu aanayn karin budlaan dhibka aniga aan qaba ila qabtaa jubbaland waa ila qabtaa maamul kuwi kale gacantaaba lagu hayaa dad aan hal meel ka wada duulayno oo dhibka nagula haya weeyaan oo walaalahayga eh marka waxaan leeyahay soomaali inta wanaagsan annaga waxa wey inaadeer xamar dhibka lagu hayo oona dhibaya soomaaliya dho dhibka lagu hayo uu dhibaya annaga hadeer heer somaliland baanu sayno dagaal naga dhex dacaan laakiin dee dad waalaabaanahay waa isognahay annaga waa jecelnahay in colaadahaasna dee siyaasiyiin unbaa wada laakiin shacab haddaana waa isjecelnahay waa isdhexdhigana waa isguursana isku dhaqanbaanahay wiil fariid ahoo wanaagsan soomaalinimada adiga camal inay dadka lafaha ka gashaan rajaynayaa waxyaabahan yaryarna way iska dhammaan doonaan xaqana uu dilaaci doonaa ilaahay waxaan ka rajaynaa sideedan wiil dadki dilay hadday kii hadda yihiin hadday ku kala yihiinba si degdega inay cadaaladda ilaahay kusoo iftimiyo waxaan rajaynaa xaaladda inaysaan ka fiicnaato soomaali waxaan rajaynaa inay iftiin badan u nacdo ka warantan uu qayre ku dhawaaqay maxaad isleedahay dadku ku mashquulinaa mase waa saxa isleedahay adiga ahaantaada see kula tahay aniga waxay la tahay waa mashquulin waxay la tahay inaysan wax doorasho liyado inay qabtaan ma rabaan waxay rabaan markii wax yaru ka dhimaya inay ku darsadaan laakiin meeshaa soomaaliya la dhahaa wallahi soomaalidu waa dad waxbaansa maasha allah xilligooday ku tegayaan war waa ku salaama adiga iyo gebi ahaanba beeshi maxaa la yidhaha deegaanka aad joogtid ood kasoo jeeda aad baad u mahadsantaa walaalkay war soomaalida ila way soo jeedaan war farmaajo hawiye iyo daaraadii dirba way ku fahmeen iyo raxanweyn iyo jireer ciidaan ku fahmin male suuxe wallaahi waa lagu fahmay ee dadka meesha aad ku rafaadinaysad adeer ka dhammaaw anigana meesha waa iskaga sii baxayaa qofkaanayti ma ka dhagaystaa wuxuu wado wallaahi billaahi talaahi haloo asalaamu calaykum maqal ma jiraa haloo way qadka iska saarayaan dadki haloo waa lagaa qaada walaal macaane qadka wuu ku furay qofka u dambeeyan kaa dhigayaa maxaa ka leedahay arrimahan aan meesha usoo galay galabta walaa horta arrinta ra-iisul wasaaraha uu wasiirada uu dardargeliya uu ku yiri doorashada waan ku faraxsannaa waana soo dhaweyeynaa sax qaaqadii ka dhacday balcadna inaan wax xirkeylaana waa rabaa haddaana wiil baa ku wareergiyey oo wilcaad waqti badan kaa cunay qofka noocaasoo kale taadig hadda maskixiyan qofku markaad aragto wax kuu sheego wax macquula markay too kaleeto qofkoo lagu mashquulaa laakiin qof ku dhahaya adiga iskaba soo qabo adiga inaad adiga tahayba iska soo qabo intaad qof soo disho inta meel soo istaagto mashbaca ma dhihi kartaa qof baan dilay maya anaad dilay ma dhihi karta maya dadka soomaali ugu dilaaga badnaa wallaahi fiir aboowe horta maasha allah wiil caqli badanaa tahay oo aad iyo aad u friida hadda waxaan joognaa anaga waddankeen intaasuu burburay dad waxaa jira dilaaya ho dee labalaqaya dadka way jireen haddana saastay tahay asoo dilaaya ma awoodiyo qofka inuu dhaho markuu qofka dila anaa dilay wallahi runtiis wey wallahi runtiis waa ka war wiilka mukulaal madow xataa ma dili kara kaasi fiirtay waxa weyaan dadkan qaxootiga meelahan joogo amba dadka laga tirada badanya ku dhashay wuxuu ramaaday ma taqaanaa wuxuu isleeyahay hadduu doono beesha mareexaan waxa waaye inuu luqunta wax u geliyuu rabaa balaayo inuu qoorta u suruu rabaa dad masaakiinoo waxba galabsan buu rabaa in hadhow la ugaarsado wuu ogyahay dadkan wax laga dilay inay dad halisa yihiin marka waxaa laga yaabaaba xataa inuusanba mareexaanba ahayn oo uu xarash u hayay mareexaanka uu rabo in muqdisho laga ceeriyo dabada laad laga geliyo dadkeena lugta isku gulsho rabaa ma qof ma qoodi qof oo aayala maaha qofku noocaasoo kale taas kaalahay marka ilamana ahanba inaan annaga meel kale ka doondoonno amba dowlad lagu aadeeyo ilama ahan sida ila tahay waayo
dalcad waay waxa waxa lagu dilay anaga aniga waxay ila taaqadii aan intii aan ka hadlo in aanaga soo shabaabay inay ila taabo oo dadkaasi wixii dilayna aan ognahay waayo dalcad waa hal digman waay wixii galay wixii kasoo baxay la ogsoonayaa sooma dalcad kaliimada dad laga wataa la jiray qofan ka yeelayna ma jirto maamulkii shabaan aan la ka yeelay ciidamada meesha joogaan la ka yeelay waxba meesha joogaa laga aqbalay because dadka deegaankan mabalay wax la aqbali kara maalama la sadaqi karo maxaa ugu baaqay maxaa ugu baaqay beesha laga dilay maxaa ugu baaqaysaa sideeda wiila dhaktarkee dadka deegaanka annaga isku shabaabayno soomaalina amaanha la siiyaan aniga qaba because meesha xamar maahan mudishadii ahaaneed waa dhihi lahay dadaa nala adeegsaday annaga nala maya dadkan kuwaaga lagu soo adeegsanaa saas maahan aboowe dad waa lagu adeegsanaa laakiin kuwaaga lagu soo adeegsanaa ma fahantay nin mooryaan oo lacagir la siiyo cabsana waxba ogeynbo oo ilowsanba inaad isku tihiin okay horta ninka horta imaanka horta imaanka horta bas lacag uu ku qaatay kale isaga fadhiyaa imaankan waxaa imaannimo lagu duutay inuu deegaankiisa dadkiisa uu nabad ka dhigo ninka joogo ceeldaarkiiyo kan muqdisho joogo imaan u yahay madaxtooyada iyo agaarkeeda dadka joogo kale imaan u maahan waxaa loo baahan yahay inuu dadka u kaco maanta ceelbaraf daraad maalinkii laga bixihaya dastamaanka lasoo dhaafay labadii ceelo ugu dambeysay waxay ku rideenaa layidhi bambooyin way uy dumiyeen al-shabaabkii shib iska dha al-shabaab wax ka daran baa hadda yimiday al-shabaabti baa la qaato xoogaa cadaalad baaba laga helaaye baraaye hadda al-shabaab fili soomaaliya kuu dhex fadhisaa ninka ugu sarreeya hebel fahad yaasiin weeyaan farmaajo asagiya dadka al-shabaab iyo coronavirus ba ku noqday mucjiso hadday taa laakiin waxaa weeyaan hadda way tashteen dadkan muqdisho kasoo jeedo xaaladda mar dhow ama doorashaa dhacayso oo ninkaaneeti meesha uu iskaga cararayaa weliba maxkamadaa lasoo taagaya sida aniga igu soo gaartay warbixin haddii ay dhici weysana dee wixii meesha iska imaan karo soomaali horta hal program anagoona maskaxdayna ka saarin nabadna heli mayno dadkeenuna sidaasa qabuuraha logu sii daldalay ilaa iyo maaragta maskaxdaynu ay ka baxdo madaxtooyada bul allahasii maxaa madaxtooyada horta na tusay madaxtooyada maxaa dadkeen waa iska dhex arkeenba madaxtooyada ba iska dhex arkeen war madaxtooyada waa gooftiina la dhisay maansiya buddi barkaala duuliye waa baarlamaanki leeyihiin madaxtooyada waa goofkeeni xoolaha lacdaa noogu xidhnaa jirta dadkaan dhagooda ha furaaro odagaan hadda aan dejinayo dabaqad intaa uga dhisnane dee waa ku meel gaar kiro u degan yahay farmaajo horta dadka ma ogeyn inay madaxtooyada kiro u degan yahay uma banaysaano madaxtooyadu waa ku khafiifna soo maahan madaxtooyadii anaga waxay iga tahaba in lagu khafiifay oo dadkii deegaankii la iloobay oo dadkii la-deen oo hoos nagala guraya qof hoos ka gubayayso maadi haddii kursigaad ku fadhiisata hoostiisa dab lagu dhigo ma qaboobaysid weligaa soo moogid wallaahi billaahi muusasuud hore u sheegay dadkan ma fahantay maxaa la yidhaahdaayo laakiin waxaa weeyaan arrintan hadda waa arrin aad iyo aad u fiican xaqa uu dilaacaya wax walbana hadda way ka tashteen beeshii ma fahmino macquul ma kula tahiiri hadda dadka maanta waxaa la gaaray horumaraa la gaaray fiiridaya horumar baa la gaaray way nagu soo socotaa hawshu aalad baa timidle maanta facebook waxaa taala gabad gabdhaha qof walba waxaa waaya deegaan bay u dhalata soo maha britol waxaa rataa meelaad ku sheekayso sax meelaubaaasoubaanta waa runtiis sax halo abaambalah ya wallaahi billaahi waxaad leeyahay hawshiina wata commentiga baarka iskaga xashriya facaa iska celi aa ka socota meesha facaa iska celi yaan lagaa cay badanin hawshiina qabsada wiil meeshaanana waaba igu qafiifay faalxuma kaa nicisay khayr badana adii rajaynayaa taleefonkii waa soo daminayaa waxaan ku dhahaayo intaa ka badan ma sii wadi kari barnaamijka hore ha u socdo meeshaana adii kugu dhaac idin kugu siinaa wax walba hadduu ilaahay yidhaahdo khayr adii rajaynayaa.